رضوان عيديد اسماعيل ayaa jacal bilaa ku soo su'aal kaasi nooga siin baqado ahmed saki daahir xasan aad iyo aad baad u mahadsantahay waa markii labaad ee xiriirada ee xulalka gobolada hawd iyo xulka gobolka maradijeex oo ah xulka ku difaacanaya koobkan ee ku guuleystay koobkii u dambeeyay ee ka dhacay magaalada burco garoonka alabs stadium loo yaqaan dabayaaqadii sanadkii 3aad ee 2012kii haddaba ciyaarta maanta dhex maraysa oo ciyaarta kama dambeysta ee go'aaminaysa kooxda loo caleema saari doono hoggaanka horyaalka koobka gobolada Soomaaliland oo isugu yimaadeen xulka gobolka Hawd iyo xulka gobolka Maroodijeex gobolka Maroodijeex laba koob oo hore ayuu ku guuleystay daawadayaal halka gobolka Hawdna ay tahay markii labaad ee uu ka soo qayb galo tartanka ciyaaraha gobolada uuna ku mutaysto inuu yimaado ciyaarta u dambeysa oo koobka loo tartamayo haddaba haddii aan ku soo noqdo shaxda ay u ciyaarayaan labada kooxood ee gobolka Maroodijeex afar daafaca saddex dhexa iyo saddex weerara halka gobolka Hawdna uu yahay afar difaaca saddex dhexa iyo saddex weerara oo aad mooddo labada kooxoodba shax isku mida inay u soo dhigeen macallimiinta kala laylaya ee la kala yidhaahdo tababare diridhabo Maroodijeexa iyo tababare aadan daanyeero oo gobolka Hawd wata gobolka Hawd waxa waardiye uga ah goolkooda guulaad fernando waxa uu kaloo dhexda uga ciyaaray ee maxamed khadar nambarka shanaad ee daafaca waxa uga ciyaaray xuujano waxaa ku weheliya gabyaaye guji baa isna dhexda ka ciyaaraya asad waa baal difaaco oo midiga goofindha waa baasha iyo lebanka cabdiriyaad waa nambarka sagaalaad naasirna waa dhex daafaca rambo waa 7-10 sacuud fiyaara waa nambarka 10-aad ee kubad qaybiyaha kubad bilifsoon kaasoo la laagay xulka gobolka xulka gobolka Hawd waxa waardiye uga ah cabdiqani saleebaan caynaan yuuyo oo waardiye ka ah goolka waxa daafaca taagan cabdicasiis karyar mukhtaar baashe baashe kalu ka ciyaaraya daafaca aamiin tiifo waa nambarka 5aad ee kooxda guuleed carab waa nambarka 4aad ee gobolka Hawd halka axmed shaafi cabdiraxmaan iyo cabdiraxmaan ilka case ay yihiin dhexda kubadda gobolka Hawd daadiinaysa sheekhaawi haybo good iyo sharmaarkana waa weerarka kubaddu way socotaa si qurux badan waxaad moodaa labada kooxoodba inaanay waxbaba dhulka kaga iman oo iskugu soo hub urursadeen sidii ay u noqon lahaayeen allah maxamed khadar nambarka 8aad ee gobolka Maroodijeex ayaa midabkii huruudda iyo kaadhkii koowaad ee garoonka u bixiyay garsoore maax oo garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinaya u taagay sacuud fiyaara laag dheer laakiin bannaanka kubadda weli garoonka ayay dhex socotaa allah cabdishaeen goolwada yuuyo kubaddu way baxday gobolka Hawd ayaa la dhigaya labada kooxoodba waxaa ka muuqda abaabul xooggan oo ay ugu diyaar garoobaan inay cagtooda ku hantaan koobka loo tartamayo ee dhex yaalay 13 gobol oo Soomaalilana ciyaartii ugu dambeysayna ay iskugu yimaadeen labadan gobol ee galabta wada ciyaaraya oo si toosa aad uga socotaan telefishinka qaranka Soomaalilan xulka gobolka Hawd waxa uu ku ciyaarayaa garamada huruudda ah iyo welibana shortiyada madowga ah halka xulka gobolka Maroodijeex ay dirayska liimiga ay ku ciyaarayaan weerarka cabdiriyaad goofindhe iyo welibana rambo ayaa weerarka gobolka allah kubaddusina ama tamriira loo yaqaano goolwada yuuyo ayaa isku duubay oo si qurux badan kubadda u qabsaday kadib markii ciyaartayga guji oo nambarka dhexa uga ciyaaraya uu ku guuleystay inuu qabto oo ciyaartay rambo oo cagtiisa aan ku qaban uu ku guuleysto daawadayaal garoonka Hargeysa stadium waa garoonka ugu weyn ee ku yaalla caasimadda Soomaaliland waana garoon ku keliyeystay ku qabashada tartanka ciyaaraha gobollada wuxuu dherarkiisu dhan yahay 110 tallaabo ama 110 mitir halka gool labada haaf ee u kala qaybsama dhinaca balla cune uu yahay 710 tallaabo ama 710 mitir goolka bir ilaa bir ballaceedu waa 7 mitir ama 7 tallaabo halka korkeeduna 2 mitir iyo bartay Hawd goobe haybe haybe allah haybe kubad cross dhulka buu soo dhigay allah cadfataax shambriiro laag laakiin daafaca gobolka Maroodijeex oo derbiya ayaa kubadda soo celiyay goofindhe allah iyo cabdicasiis karyar cabdifataax shambriiro iyo asad baa isku haysta maxamed khadar allah nambarka 32aad sharmaarka ee gobolka Hawd ayaa khalad lagu galay garsoore maaxna khalad ayuu dhigay waa meel goolka dhowr iyada dhowr iyo 20 tallaabo u jirta oo liidinta 18-aad dhowr tallaabo xagga dhinaca tuushka ama gacan tuurashada loo yaqaana markay garoonka ka baxday u jirta waxaa dul taagan axmed shaafi waa nambarka 6aad ee gobolka Hawd waana dhex ka mida dhexda ay ku tamariso gobolka Hawd ee suurtageliyay inay halka soo gaadho
taageerayaal tiro badan haddii garoonka ku noqdo weegaarta bartanka ee 8 dhiida loo yaqaano waa 8 mitir rikoodaha waxa laga laadaa 12 mitir ama 12 talaabo 23 kaabadood oo garoonka ay garoonku leeyahay marka midmid loo tiriyo xagga sare loo kacayo tarabuunka dhinaca cadceed kasoo baxa ama bariga ee garoonka waa tarabuun kasoo jeeda oo dhinaca cadceed way hayso tarabuunka kale ee dhinaca galbeedkana 23 kaabadood weeyaan oo waa xagga harka ay ku yaalaan shelfiska ay madaxdu fadhiisato ciyaartoy way dul taagan yihiin kubadda koor ee loo yaqaano laaga xorta ee dheer ee waxa dul isku dhigaya oo istaxay sida derbiga nambarka 10aad ee gobolka maroodi jeex oo lagu magacaabo siciid fiyeera iyo asad oo nambarka 2aad waxaana laaga gobolka hawda u xusheen ciyaartoy axmed shaafi oo nambarka 6aad ka ciyaara waa ciyaar aad u xiiso badan oo ah ciyaarta finalka koobka gobollada somaliland oo garoonka kubadda cagta ee hargeysa stadium madax allah sheekhaawi madax laakiin bannaanka ayay kubadda u baxday madax markii ay ku dhacday gobolka maroodi jeex ayaa tuuranaya goolwada guuleed fernando oo goolwada dheera oo dhar madow oo xidhan ku labisan maanta halka cabdiqani yuyo uu isagu garan bluga uu ku gushan yahay labada toobare labada koox kala leelyaya ayaa mid waliba bilaabay inuu kooxdiisa u sheego taliyo tusaale waxay islahaysay iyo welibana bilowga ciyaarta meelaha ay tahay inay wax ka beddelaan guud ahaanba ciyaaraha gobollada somaliland oo si toosa daafaha dunida shanta qaaradood ba aad kala socotaan telefishinka qaranka somaliland ayaa suurtageliyeen dhacda ciyaareedku sida allah guuleed carab madax weli guuleed carab iyo mukhtaar baashe oo labaduba gobolka mukhtaar baashe way la baxday kubadda waa tuush ama tuura gacan waxa loo yaqaano oo gobolka maroodi jeex ayaa tuuranaya gobolka maroodi jeex ayaa tuuranaya gobolka hawd ayaa lagu tuuraya gobolka hawd waa markii 2aad ee uu tartanka ciyaaraha gobollada uu ka soo xaadiro labadiisii tartan ee ugu horreeya oo kan maanta uu ku jiro waxa uu yimaadee ciyaarta kama dambaysta ee tartanka ciyaaraha gobollada ee garoonka hargeysa stadium xamaasad badan iyo taageerayaal fara badan walowba ay xusid mudantay daawadeen subaxnimadii hore ee saaka oo la furay goobaha lagu jarayo tigidhaanta lagu gelayo ciyaarta xiisaha badan ee ciyaarta ugu dambaysa ee ciyaaraha gobollada oo dadweyne badani ay kiyuu dheer u galeen goosashada tigirka ciyaarta ay kaga qayb qaadanayaan amin tifo waa ninka ugu dheer dhinaca xooggana ugu jirmeedka weyn labada kooxood ee ciyaaraya ee maroodi jeex iyo gobolka hawd ciyaartooyada waxaad moodaa awood jirhaaneed inay dhisan yihiin mid taatika inay dhisan yihiin walowba ay xusid mudantay cabdifatax shambiidho ahaa kabtankii gobolka maroodi jeex sannadkii hore ee koobka ku guulaystay 2011 magaalada burco lagu dhigay markii 1aad tartanka ciyaaraha gobollada caasimadda dibadda looga saaray guud ahaanba gobolka maroodi jeex u xidhay dirayska liimiga halka garanka huruudan ay ku ciyaarayaan gobolka hawd kubadda dibadda ayay u baxday yuyo ayaa soo qabsanayay cabdiqani yuyo garan bluga iyo surwaal dheer oo madow ayuu xidhan yahay wuxuu dhigaa sidii sharcigu ahayd diilinta 8aad ee laga laago kubadda amin tifo ayaa kubad awood leh bartanka ku tuuray kubadda naasir baa madaxa ku celiyey cabdiriyaad waa ninka ugu goolasha badan gobolka maroodi jeex khalad cabdiriyaad kubadda cagta uu ku dhigay ayaa ku khaldamay cabdifatax shambiidho oo funaanadda nambarka 13aad ay ku xardhan tahay khaladkii 1aad ee la dhigay una ciyaara kooxda qaranka labada kooxoodba waa isku koox waa kooxda qaranka ee ciidanka qaranka ku ciyaarta ee heerka 1aad ee caasimadda hargeysa ka dhisan ee gaashaan la yidhaahdo ayay labada kooxoodba ka kala tirsan yihiin laakiin maanta waxay ku soo kala horjeedaan ciyaartan oo ay labada gobol ee hawd iyo maroodi jeex u kala ciyaarayaan cabdifatax shambiidho wuxuu ku jiraa ciyaartooyada min 4 gool leh ee u tartamaya baabuur crown ah oo baabuurta raaxada ah oo garoonka dhinaciisa yaalla oo loogu talagalay inuu ku guulaysto ciyaartooyga ugu gool dhalinta badan tartanka ciyaaraha gobollada waxaa min 4 gool leh ciyaartooyuhu ka mid yahay cabdiriyaad oo gobolka maroodi jeex u ciyaara allah laag aan ku soo noqdo waxaa haysta naasi alla gooje allah laag dheer laakiin bannaanka waxaa kaloo daawadeen dhinacii gool dhalinta ha ku noqday 4 gool leh amin oo gobolka daad madheer oo isagu semifinalkii ku hadhay ciyaartoy sekawi oo 9aalka ugu ciyaara gobolka sanaag oo isagu ku hadhay gruubadii oo kooxdiisa aanay soo bixin oo aanay usoo gudbin quater finalka iyo semifinalka iyo weliba finalka cabdiriyaad haddii ciyaartu sidaa ku dhammaatay isaga ayaa ku guulaysan doona haddii uu gool kala dhaliyana wuxuu xaqiiqsan doonaa inuu noqdo ciyaartoyga 5 gool dhaliya ee ku guulaysta abaalmarintan baabuurka loogu talagalay cabdiraxmaan ilka cabdiraxmaan ilka case sharmaarke laakiin asad
iyo gabya ayaa ka xidhay kubaduna way baxday ee gobolka maroodi jeex ayaa kubadu ku baxday halkeeda laga tuuran doona eertay sharmaarka dhulka ayuu yaala balse uu soo kacay oo saaxiibadii ayaa garabka soo qabtay ciyaartay meex oo garsoore meex ayaa ciyaartayda la hadlaya oo la istajiya ciyaara aamusnaan ku ciyaara ciyaar qurux badan muujiya ciyaaruhu waa isdhexgalka dhallinyarada iyo isfahamka bulshada ee ku kala nool daafaha dunida ee isugu yimaada tartar ee guud ahaanba tartanka ciyaaraha gobollada hadday tahay kubadda kolayga oo habeenkii xalay ahaa ay ku guulaysatay xulka gobolka hawd ee xulka gobolka gabiiley kubadda baaskitka garoonka timcadee ka socotay xulka gobolka gabiiley ayaa kaga adkaaday xulkii daafacanaya ee maroodi jeex oo iyagu yimi ciyaarta kubadda cagta final iyo ciyaarta baaskitka ciyaarta maanta dhex maraysa cabdiriyaad laakiin waxaa garanka la xidhay oo ku dheggan guuleed carab oo daafaca afraad uga ciyaaraya gobolka hawd dhexda ayaad moodaa kubadda ugu badan inay ka socoto cabdiraxmaan ilka case ayaa kuba turay asad iyo sharmaarki cabdiallah kubaddu khalad cabdifataax cabdicasiis kadhyar waa nambarka shanaad laakiin baasha saddexda uga ciyaaraya gobolka hawd kana mida daafacyada ee goolal u dhaliyey xilkooda isagoo labadii ciyaarood ee gobolkooda uu la ciyaaray gobolka baran ee min hal gool oo madaxa u dhaliyey cabdifataax cabdicasiis kadhyar khalad ayaa loo dhigay waxa laaganaya oo xusheen nambarka labaad ee gobolka hawd ninka ka dheelaya ahna nambarka shanaad oo aamiin tiifo lagu magacaabo waa nin laag dheer oo kubadaha laagaa ee walaa khatar geliyaan goolka ka soo horjeediyay daafaca saciid fiyeera ayaa kubadda isku dhigay aamiin allah allah offside offside markii ciyaartoyga weerarka uga ciyaaraya gobolka hawd ay daba mareen xulka gobolka maroodi jeex daaficiisa ciyaartu waa ciyaar ee guud ahaanba qurux badan oo labada kooxoodba hab qurux badan ay u soo bandhigeen guuleed fernando waa wiilka nambarka koowaad uga ciyaaraya ama daafaca gobolka maroodi jeex kubadda bartan ku dhigay rambo kubad qurux badan cabdicasi cabdifataax shan biriidho rambo ayaa ka qaaday shan biriidho iyo rambo ayaa isku haysta tuura gacan ama tuush ama gacan tuurasha waxa loo yaqaano oo gobolka hawd uu tuuranayo mukhtaar baashi waa nambarka labaad ee gobol ayaa kubadda tuuranaya aan ku wareejiyfadhiya hagaag rudan caydiin ismaaciil aad baad maasaantay akhyaartana daawa telefishinka qaranka soomaaliya ayaa ciyaartaasi aad kala socotaan labada xul ee gobollada maroodi jeex iyo hawd waxay ciyaarayaan ciyaarahoodii ugu dambeeya amaba ciyaarta dambeysay ee ciyaaraha gobollada ee soomaaliya labadba waxay soo ciyaareen saddex ciyaarood oo ah ciyaar gruubka iyo weliba laba ciyaarood oo ciyaaray semi finalka waana min lix ciyaarood ay soo ciyaareen oo tani ugu dambayso ciyaartooyada ama labada xul ee gobollada hawd iyo maroodi jeex waxa ay soo berbereeyeen min ciyaar ayay soo berbereeyeen halka ciyaarka oo dhan ay soo badiyeen bal maanta waxaynu wada joognaa inuu daawan doonaa labada xulka koobka ku guulaysan doona khiyaartana daawanaysa ciyaartu qaybtii hore weeyaan haafkii hore ayaa weli socda oo ilaa waxoogaa yara socday laakiin telefishinka qaranka soomaaliya ciyaartaasi aad kala socota xulka gobolka hawd ayaa kubaddaasi watay axmed shaahi kubaddaasi watay axmed shaahi kubaddaasi waa laga soo wareejiyay laakiin waxaa kubaddaasi gacan isaga golaya guuleed ayaas gacan isaga tuurkin kubaddaasi waxay maraysaa dhexda cabdiriyaad ayaa imi kubaddaasi wa cabdiriyaad waxa u dhibay saaxiibkii koofindhe ayaa kubaddaasi waa ku dhibtay ciyaaryaanka garyar oo isagoo baasha saddexaad ugu ciyaaray laakiin xidhan funaanadda ay ku xardhan tahay lambar shanta taarabunada kala duwan ee labada xula ayaa aad iyo aad garoonka u soo buuxiyo inay ku dhawaaqeen ereyoho weliba ereyo ay ku dhiirigeliyeen labada xul si ay golol ula yimaadaan ciyaaryaanka guja ayaa kubaddaasi ladeenu tuurtay laakiin waxaa u dhibay saaxiibkiisa lambar labada uu sugta ee la yidhahdo ad waxaa kubaddaasi heris kaga soo difaacay ciyaaryaanka guuleed carab ayaa soo difaacay kubadda waxay maraysa haybegood rayota haybegood ayaa sheekhaawi uu dhibay sheekhaawi laakiin waxaa kubad xagga sare iska soo difaacay ciyaaryaanka xul janno oo isaguna difa u taagan xulka gobolka maroodi jeex waxaa kubaasi magaca ku baxday dhinacaya xulka gobolka hawd ayaa waxaa lagu tuuraya maroodi jeex ayaa tuuraya ciyaaryaanka magaciisa la yidhaahdo garyar ayaa kubaddaasi tuuray laakiin waa sheekhaawi ayaa kubaddaasi lagta ku haya sheekhaawi waa la cidhiisanaya waxaa ka qaaday kubaddaasi ciyaaryaanka xuulja laakiin amin tifo ayaa kubaddaasi wata garyar ayaa kubaddaasi haya garyar saaxiibkii cabdiraxmaan kacase ayuu dhibay cabdiraxmaan kacase garyar lakiin waa soo difaacay kubaddaasi waxaa kubaddaasi iminka garta ku haya saciid fiyeera saciid fiyeera shambardhaa ka qaaday garyar ayaa loo dhibay waxa kubaddaasi iminka cabdiraxmaan kacase kubad jaran oo wareegsa offside sheekhaawi ayaa kubaddaasi offside galay laakiin waxaa soo qabanaya kubaddaasi kuwa yaryar ee loogu talagalay ay soo qabtaan kubadaha ciyaartu waa eber iyo eber
tarabunadu waa aad iyo aad garoonka usoo buuxiyeen waana ciyaarta ugu dambeysay ee garoon lagu soo qatimo ilaahay waan ka baryayna inuu si nagaliya ay ciyaartii ku dhamaato waxa gudaasi iminka hirsiga soo difaacay aamin fo oo difaaca u haya xulka gobolka hawd aamin ayaa aamin waxaad moodayna ciyaaryahan kale ka dheer yahay oo dhinaca afrika halka iyo dhinaca casaankaba uu ka yar awood badan laakiin kubaddaasi waxaa aqala xanaaqad lagu galay ciyaaryahanka sharmaake oo isagu lambarka 23 oo xulka gobolka haw kubaddaasina waxaa lagu laagay dhinaca iyo xulka gobolka marooda jeec ciyaartu waa eber iyo eber akhyaasna daawanaysa ciyaartu waa mid aad degan waxaa dhexdhexaadinaya garsooraha magaciisu uu yahay maax muuse ayaa dhexdhexaadinaya oo ciyaartii ugu dambeysay isagana doonaya inuu soo afjaro waxa uu la hadlayay ciyaaryahanka asad ee xulka gobolka marooda jeec lambar lada u sita waxa uu siiyey kaarka loo yaqaano huruuda waana kaarkii labaad ee intii ciyaartu imikay socotay la bixiyo marka hadda wadayaal waxaa la bixin doonaa jaysado ay ka mid yihiin xulka ta koobkan aad arkaysaan ee labada xul ay ku loolamayaan iyo weliba koobka kale ee kubadda kolayga isaguna ka xalay lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda kolayga ee timcadde oo si rasmiya u haantay xulka gobolka gabiile kaasoo ka qaaday xulka gobolka marooda jeec oo isagu muddo aad u badan oo dhowrkiisa dambeeyey isagu hananaya kaasi laakiin waxaa raaci doona oo la bixin doona haddii allaha wadda loo ogolaa jaysada kala duwan halka gaadhiga iyo weliba wixii kale hal maalo oo la bixin doono munaasibada lagu guddoonsiin doono laakiin kubaddaasi waxaa wata ciyaaryahanka garyar garyar ayaa kubaddaasi watay waxaa ka soo difaacay xuul janno oo difaacayahan aad u khatara oo xulka gobolka awd kaalinta difaaca isagu ama dacanaya dhinaca difaaca xulka gobolka awd waxay ku ciyaareen shahda loo yaqaano saddex af waa afar difaaca saddex dhexda iyo weliba saddex hore laakiin kubaddaasi waxaa tuuranaya xulka gobolka hawd ayaa kubaddaasi tuuran waxaa kubaddaasi iminka laagay cabdax shambeedho ayaa kubaddaasi lugtooy saaxiibka halkaa studio cabdax waxa u dhibay garyaar garyaareed mudda haafiis yaran kubadda ayna ka dhammaanaynba oo ay ku soo noqonayso allah waxaa kubaddaasi ay gashay ilinta sideedeed ee xulka gobolka marooda jeec kubaddaasi waxa ay geli gaadhay gool amaba khatar ayay noqon doontay cabdirasaaq cismaan ciyaarta wada wataa in waxaa kubaddaasi laakiin mar kale ay soo noqotay xulka gobolka hawd ay badaas kusoo noqotay laakiin dhexda ay badaas maarsa waxaa kubaddaas iminka wata ciyaaryahanka hayba goodu raa baboorday laakiin waxa isaguna baaris garay difaacyahanka xulka gobolka hawd 15 xulka gobolka marooda jeec waa ciyaaryahanka lagu naanayso xuul janoon dhinacay taraabuunada ama kamaradda telefishinka qaranka soomaaliland hayso waxaa idiin muuqda taraabuunno aad u tiro badan oo dhinaca dumarka xagga dhinaca dambe ee kamaradda telefishinka qaranka soomaaliland ay fadhiyaan rag oo isugu jira qaybihiisa kala duwan odayaashii waxgaradkii aqoontii dhallinyaradii iyo weliba ragga qaybihiisa kala duwan ayaa fadhiya oo loogu talagalay labada taabunba waxay ku dhawaaqayeen ereyo kala duwan oo ay kagarayaan labada xul garoonku uu ka duwan yahay ciyaarii hore garoonka maanta waxaa sii rushay dadka ayaa la sii rushay oo loo sii sameeyey khadkii loogu talagalay ee cagaa waxaana la sii muujiyay calaamadaha kala duwan ee ilmaha 18-aad ilinta rikoora loo yaqaano ilinta dhexe ayaa la sii rushay laakiin kubaddaas way socotaa meel kasood laakiin daawadayaal kala duwan ee telefishinka qaranka soomaaliland naga daawanaysana waxa aanu idin leenahay ciyaarcan oo wanaagsan khalad ayaa lagu galay ciyaaryahanka sita lambarka 12-aad ee magaciisa la yidhaahdo waa mukhtaar baashe waana ninka baasha bidix uga ciyaaraya xulka gobolka marooda jeec ciyaarada xulka gobolka hawd aamiin ayaa kubaddaasi soo laagaya oo difaac uga ciyaaraya xulka gobolka hawd aamiin kubaddaasi aamiin ulaaga kubad sare ayuu waxaana marasaa ilinta 18-aad ee xulka gobolka marooda jeec ayay marasaa waxaa kubaddaasi ciisanaya gabi ayaa physical amaba cidhiirsii sameeyey waa kabtanka xulka gobolka marooda jeec cabdirasaaq cismaan jeclayna ku soo dhaweeyo wagaag axmed saki waad maqsan tahay iyo akhti kale ku sugan wagaag daawad difishanka qaranka soomaaliland ayaa si toosa idiga soo gudbinaya hargeysa stadium ciyaartii ugu dambeysay ee koobku maanta uu ciyaaray labada ciyaartay ee xulalka gobollada marooda jeex iyo gobolka hawd suuriyiin kala duwan ayaa iyaguna ku maanta garoonka isugu jira siyaasiyiin kala duwan ka socda golayaasha qaranka xisbiyada baarlamaanka guursida wakiilada maxkamadaha siyaasiyiin iyo aqoonyahanno kale oo hor fadhiya halka koobka hadhowto lagu bixin doonaa miiska laga hawanayo ciyaaraha saxaafada oo dhan ayaa iyaduna ku sugan waxaana maanta garoonka ku sugan 13 gobol ee ka soo qayb galay labo ka mid a kuwaasi oo maanta ku tartamaya koobka dhammaadka iyo ma qaadi doona kunow telefishinka qaranka soomaaliland kana daawacidda koobka qaada hargeysa ama marooda jeex gobolka marooda jeex hargeysa iyo gobolka hawd oo markaas beli gubadlaha labadaasi gobol ayaa markaasi ku tartamay
tamaya koobka isugu 13kii gobol ee ku tartamay divisionka Soomaaliland waxa ka daawan kartaa sidoo kale shaqada waaweyn ee Milk Digital ee ku xiran dhammaan magaalada Hargeysa iyadoo sidoo kale aad ka daawan kartaa Raya TV ee magaalada Boorama si loo kala soo gudbinayo ciyaartan iyadoo sidii caadiga ah ee caalamka kasto aad ka joogtaan kala socotaa divisionka qaranka Soomaaliland halfkii hore ciyaarta ayaa ku jirnaa ciyaartuna abar ayaa had marasa garamaanta saanka waxa ku ciyaaraya leemuniga casaanka xiga ka maroodi jeex garamaanta hurdigaana intina nagu soo biirtay ku ciyaaraya xulka gobolka Hawd imika ciyaartu waxa u socotaa markii si toos ah iyo halfkii hore ciyaarta lagu jiray tababarayaashuna waxa ay ka fisanayaan ciyaarta markaasi ay labada xubaa ay keenayaan weerar iyo weerar celis ay labada xub ku ciyaareen hadda gobolka jeex wada haya kubadaasi soo celiyay maanta halka labada xul midkood ay la caraami doono koobka gobolada Soomaaliland sanadka 2013 kaas oo labada gobol ee Amroodi Jeex iyo Hawd midkood markaasi uu koobka ku guuleysan doono iyadoo ciyaarta halfka dambe lagu dhixi doono imiga gobolka Hawd ay kula baxay weeraryahanada gobolka Hawd difaaca ayaa badaasi difaacay gobolka Amroodi Jeex dhacaysa kubadna waxa u baxday kubadna ayaa u baxday difaacnasi tarabuka ayaa dhamaan aad soo buuxiyay ciyaarta bartanka imiga waxa ay ciyaartayga xulka gobolka Amroodi Jeex oo markaasi uu dul taagan yahay markaasi Wale Maxmuuse markaasi sii warsoolaha dhexe ciyaarta oo naad u khabiira runtii marka aad eegto intii ciyaar la soo qabanayay sidi Wale ugu wanaagsan ku tilmaami karta runtii ciyaarta hadda koona toos ayaa xulka gobolka Hawd ay soo laabanayaan sida lagu xasuusto buunka oo dhan ayaa hadda taagan iyagoo taageeraya xulka gobolka Hawd ciyaartayga xuub Janaaymka waa kacaya xulka gobolka 17 ee gobolka Murujeex hadda koona ayay difaaca koonaha gobolka Riyaanada gobolka Hawd koonahaas ayay ka dhuusigayaan koonu waa la soo laaday koonahaas kubadirka ayay ku maqan tahay Allah wali waa badu kubadu wali dhex taagan tahay weeyaanka gobolka Hawd ayaa kubada oo kubadaasina hadda ayay baxday kubad aad u halis ah ayaa xulka gobolka Hawd soo tuurteen iyadoo gooladu soo baxay kubadaasi la dhaafiyay hadda golahay guuleed oo la dheer oo toos isagu soo laadan doona bartamaha ciyaarta ciyaaduna hadda abar ayay martaa midkoodunba maanta koobka la caraabi doono gobol Amroodi Jeex iyo gobolka Hawd koobkii indhaha iyo ciyaar ku arkayaan mid walba waxa uu jaleecay koobka talo qofka la gudbin doona ma tahay bis leeyahay ciyaaryahanada xulka Amroodi Jeex waxay ku dadaalayaan koobka inay hantaan kuwa Hawd koobka inay hantaan koobka ayay maanta labada ciyaartoyba indhahooda ku daawanayaan ciyaarta aad u kululay soo dhigayaan labada tababare kolba dib bay jaleecayaan koobka ayaa ka dambeeya hadda ciyaarta milix xasaasi ah mar garsooraha dhexe Maxmuusa wanina aad khabiira ayaa u yeeray ciyaartayga lambar 5 gariira ee xulka gobolka Hawd ciyaartayga lambar 5 ayaa loo yeeray gobolka Hawd kaarka uruuda ayaa la siiyey gaarka uruuda la siiyey waana kaarkii saddexaad iyadoo xulka gobolka siiyey gobolka Hawd kaarkii uruuda ciyaartay ka ciyaaray laba ciyaar magaal ciyaartay baa laga siiyey gobolka Amroodi Jeex laba ciyaartay ayaa kaarka uruuda ka qaatay iyadoo Ibraahim Maxmuuse garsooraha dhexe aad u dayay haddana waxaad moodaa afkooreen hurudii ugu badna bixiyeen ciyaarta kuleelkeeda maxamed khadar oo gobolka Amroodi Jeex asad oo gobolka Amroodi Jeex ayaa isaguna qaatay gaaryar oo gobolka Hawdana kaarka hurudda ayaa siiyey waa ciyaartoyadii aad u ciyaar adag ay yeeshee kaar kale hadday ku darsadaan goolkay dibadda ka noqon doonaan waa inay aad isku dejiyaan hadda kubad meel goolka badiilinta dhexe taala gusha ayaa laadaya ciyaartay gusha ayaa kubadaasi laada waa ulaada kubadaasi cilay ku maqan tahay oo Allah warkada kubadaasi waa baxday kubadaasi labada xulba waxay soo bandhigayaan weerar iyo weerar celis taageerayaashu tarabuug buuxiyeen labada kooxoodba waxay jaleecayaan koobka jaleecayaan bilada kale ayagana la xidhin doona ciyaartoyada ugu ciyaar wanaagsan iyo qaybo kale tababarayaashu maanta way wareeyaan dib ayaan idigu wajin doonaa asxaabta Cabdiraxmaan Cismaan aad iyo aad baad umahantay dawadayaal fara shaqaa badan oo TV-ga qarankooda waxaa xusid mudan ciyaarta kooxda ku guuta waxaa loo calay saari doona oo garankooda lagu tali doonaa horyeemada tartanka ciyaaraha gollada oo ah kii ugu xiisaha badnaa ee qabsoro ilaa 22 sannadood ee Soomaaliland jirtay sabtoo ah waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba gobolka Soomaaliland lixdii hore iyo weliba 7 dambe ee lagu daray 19 kooxood way ka soo qayb galeen waxaa la doonaa tiinka qaranka Soomaaliland matala ee xulka qaranka noqda wax soo saari doona tababarihii qaranka waxaa laga soo saari doonaa tababarihii wanaagsanaa waxaa laga soo saari doonaa goobadihii ugu wanaagsanaa
waxa laga soo saari doonaa daafacii ugu wanaagsanaa waxa laga saari doonaa garsooriyi ugu wanaagsanaa waxa laga soo saari doonaa lawadii ugu wanaagsanaa waxa laga soo saari doonaa yihii ugu tabinta wanaagsanaa ee wutiyada Soomaaliland ay leedahay ee ciyaarahan gudbinaya iyo walibana sida ay luqadooda ee Soomaaliga Soomaalida ah ee dibadda u leeyihiin Soomaaliland ah ee luqadaha lagu xanto ee Soomaaliland waa dadka afka saad waxaan laga tagi doonin sawir qaadihii ugu wanaagsanaa dawriyaal badan oo TV-ga qaranka ayaa meesha ku sugan Mustafa Ismaaciil Saacadaalo waa wariye weyn ee waa dabcan odayaasha TV-ga qaranka oranayo wiliban waxaan oranayaa anigaaba daawan jiray isagoo ciyaaraha ka sheekeeya maanta uu nala fadhiya Mustafa ku wareejiyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Ridwaan kubaddu si caqibad ah ayay maanta u socotaa waxa meesha ku hirdamaya waa laba tiim oo waaweyn Ridwaan si wanaagsan ayaad u tabinaysay Naasir ayaa isaguna meesha jooga kubadda inkastoo labada kooxood kala baqayaan haddana waxaad moodaa in labada kooxood uu mid waliba doonayo in uu kale ka badiyo walow haafka hore aad dareemi karto sida ay kooxuhu kala baqayaan gobolkood waxay is leeyahay arbi guuldaradii alamsi markii lagu ciyaaray doorkii hore ama sanadkii hore uu gobolka Marujax ku bidaa Marujaxna waxay is leeyahay arma gobolkan Hawd oo maanta dabcan inuu ka harsado guuldaradii aad bariga batay markan haddaynu golaha ku soo dhaqono gobolka Hawd ayaa kubadda wata inanka ugu ciyaaraya lambarka 12 way baxday siirwalaha ayaa sii dhaafufay haddaynu soo noqono daawadeyaal maanta tarbuunada iyo walibasta ay dadku uga soo qayb galeen mas-uuliyiinta qaranka kasta waxaad moodaa in shacabku uu soo ballamay sidii labadan kooxood ee gobolka ku ciyaaraya magaca caasimadda iyo gobolka Hawd sida ay u kala badinayaan ay u daawan lahaayeen kubadda waxay maraysaa meel dilinta sideed tobnaad ee gobolka Marujax u jirta mitro dhexda ayaa loo soo laaday markan kubaddu waxay u baxday toorasha gacan waxaynu eegnaa cidda la siiyo gobolka Marujax ayaa qaatay inanka haafka uga ciyaaraya siiba difaaca ee lambarka 23 sita ama labartuuga ayaa kubadda soo qaadaya isaga ayaa soo tuuraya cidda u dhiibo aynu eegno kubaddii gacanta ayuu ku qabtay ciddii uu la beegsanayay aynu eegnaa gudaha ayuu soo galay waxa qabsaday oo Cabdiriyad oo haddana way baxday mar labaad ayay baxday waxaa saaray difaaca gobolka Hawd oo dhinama dhaafto soo celi soo tuur dhexda ayay ku socotaa weli waxa wata gobolka Marujax kubadda dhexda ayaa lagu boobaya gobolka Hawd ayaa wata ayaa waxa wata gobolka Hawd ayaa wata madal maya wala ka soo celi waxa la yiri nadaafi bay shambiriiro waxa markan dib ugu soo noqotay difaaca gobolka Hawd imatifo ayaa kubadda ayaa dib ayuu ugu celiyay garoonka dhexdiisa way baxday kubaddu waxaad mooda kubaddu in maanta labada kooxood ay dhexda ka ciyaarayaan oo kubaddu ay dhexda ka socoto lambar tuuga gobolka Marujax ayaa turay waxa qabsa oo madaxa ayaa lagu socday dhexda ayaa maraysa gobolka Hawd ayaa kubadda wata waxa wata oo difaaca gobolka Marujax ayaa kubadda soo celiyay kubaddu dhexda ayaa maraysa madaxa ayaa lagu boobayaa maya dib ayay isaga soo celiyaan gobolka Hawd kubadda waxaad mooda in labada kooxood ay kala baqayaan siiriga ayaa dhacay tuurasha gacan waxaa tuuranaya gobolka Hawd inanka lambarka shanaad uu sitaa waa garyar ninka kubadda tuuraya walow uu garyar qabo hal yellow card oo iminka si weyn isu dhowrayo haddana waxaad moodaa inuu aad u firfircayo maanta garoonka uu ka dhex muuqdo kubadda uu tuuray waxaa u dhibay 11-ka gobolka Hawd oo waa la iska soo celiyay gobolka Marujax si wanaagsan tuurasha gacan mar labaad waxaa ka dhacay qalad nin difaaca gobolka Marujax ayaa garoonka jiifa siirwali ayaa u tagay wax ku dhacay ayaa la isweydiinayaa iyo khalad ka dhacay cadwalaha ayuu la tashanaya waa inanka lambarka 13-aad u sita gobolka Marujax waa gabi ayee weli uu jiifa wixii ku dhacay ayaa la isweydiinayaa kooxdii caafimaadka ayaa u tagtay waa la taagan yahay dirnabe uu istajinaya wuxuu leeyahay khalad ka dhacay maxaana lagu qaban waayey siirwalihu istaji ayuu leeyahay weli kubaddii lama tuuran waxaa lagu mashquulsan yahay cidda tuuranaysa kubadda waxaa lagu galay qalad mid ka mid ah weer garyar ayaa kubadda tuuray waxa uu dhibay mid ka mid ah weerarka waa in kala marka 3-6 ee gobolka Hawd waa sharmarke kubadda difaaci waxa iska soo celiyay kubadda gobolka Marujax waxa la yiri iska noqda gobolka Hawd waxa laadanaya difaaca gobolka Marujax goolwalaha gobolka Marujax ayaa kubadda haya waa Guuleed Fernando waa golwalaha ugu waayaragsan golwayaasha ciyaaraya waa nin aynu odhan karno waa nin waayaragnimo iyo weli khibrad badan u leh dhinaca gool qabashada kubadda dhulka ayuu dhigtay isaga ayaa isu kala
وبحي سيدي ولادي لها وحل سوى كبدا ودحنا صوتي يا عدا قبصتها ما توحوا سوين يبو ودح مغدا تاجر ياشا تاجر ياشا قبل كاوت سيب هبلا ومقع قبل كسوين وقولوا غينا يا وحا كبدا الله بتقول سيد عبد الرياض ما هي وحكا غادي دفاع قبل كم هو وحي كسعوتها دينا على قول كقبل كم رجح مد والله قسم علي والله قسم علي والله ما دافتا يوري نندر اني كوسي تالا مبارك الله بيلاتنات قبل كم رودي جح وانا سريري وانا نهافا وكعيريا لمبارك labaad waan nin aan isdibeyn waan nin kubada degan oo qabsan isla markaana uu leeyahay halka uu saaray toro shaqaan ayuu saaray waxa soo laaday lambar 2 gobolka aad waan kala lagu magacaabo muqtar bashe waxaad moodaa sanadkan ciyaartooda ciyaarsa 13 gobol siiba gobolada ku hareeraysan caasimadu in ay u badan yihiin naadiyada heerka koowaad ee ciidanka qaranka iyo naadiga goodir ee biliska markan kubadu waxa ay jirtaa dhinaca goolka gobolka maruuce waana gacanta ku haysta gool walay Fernando wasalaya waan laad aad u dheer leh waan waliba kubadii soo toosan tahay waxaad moodaa inuu kubad yahay golhayaasha caalamiga halka uu kubada la damo ayuu dhigaya wuxuuna siinaya kolba baal mar marka dhexda ayuu markan soo dhigay waxa uu Cabdiriyad ayaa madaxa ku sii sidaafi oo difaaci gobolka hawlaya iska soo celiya Cabdiriyad ayaa kubada dhistaa way dhaaftay way dhaaftay iban tifo ayaa kubada dhexda soo dhigay waxa madaxa ku boobay difaaca gobolka Maroodsax iyo wariyanaad gobolka Hawd gobol garyar ayaa markan waa nin aad iyo aad u moodo haafka kasta ku yahay inuu weerar kale ka qab qaday lambar kasta ee gobolka waxa uu dhibay lambar 9 offside waxa la iska noqoy siidi ayaa ka dhacay siidi lambarka 12aad ee gobolka Maroodsax waan kala lagu magacaabo goofinta ayaa markan kubada haysta waxa uu dhibay Cabdiriyad iyo goolwali ah goolwalaha gobolka Hawd waayuyo ayaa kubada uga dheeray Cabdiriyad oo qabsaday ciyaartu waxay markan noqotay waxaad moodaa labada kooxood inay baqdintii ka kala baxday oo mid waliba uu markan doonayo in uu badiyo kubada waa weerar iyo weerar calin dhexda ayay maraysaa waxa imkay isu dhidhibanayay nimada dhexda ee gobolka Maroodsax waxa oo difaaca gobol siir ayaa dhacay waxa loo laaday dhinaca gobolka Hawd waxay ku xanaaqeen lambarka 8aad ee gobolka Maroodsax waa xujanno in lagu magacaabo siir walo waa nin aad u dagan waxa uu leeyahay istaji markan siir wala ayaa isagu leeyahay kubada xukuma halka la dhigayo ciyaartoodu faraa ka qaado lambarka 18aad inay ka wasita gobolka Maroodsax waa xujanno oo isaga laftiisa waxa xanaaqo ayaa kubada laadaya oo agajinaya halka uu dhigayo weegana bartamaha goolka ama midlaynka ayuu kubadu saalaa wuu ku sii socdaa siiriga ayaa dhacay oo siiriwlu wuxuu istaajiyay ciyaartooda oo istaajidanaysa saaxiib ayaatiin labada kooxood ayaa daawadeelsan horumeed ku sheegay waxayiin kooxo iyagu naadiyada heerka koowaad ee dalka u ciyaara waa kooxo aan garoonka ku qaloonayn waa ciyaartooy iyagu dhammaantood garoonkani badan ku ciyaaray taageerayaashu si kasta ha u qeeliyaan maha koox u digaga xanisa labada kooxood ee halkan ku ciyaaraya waxaad moodaa inay waayay aragi xuushano ayaa markan isu diyaarinaya inuu laado xuu ayaa la sugayaa xuu ayaa ku socda kubadii lugtiisa ayay ka baxday fartaga ayuu galay oo waxaa dib u soo celiyay weeri oo weli xuu ayaa wata bartamaha ayaa marisa oo kontrataka ayaa xirsa kooxda gobolka Hawd gool walaal gobolka Maroodsax ayaa yidhi ima dhaafto waa Mr. Yuyo mali waa Fernando kubadii waxay soo dhibay lambarka 19aad ee difaaca uga ciyaaray gobolkiisa wali istaga ayaa wata oo waxa ku soo baxay qaar ka mid ah oo waxa la iska jooga kubadii way baxdeen abdan maxaad maanaysa ilaa hadda Mustafa aad oo socotaa ciyaarta labada gobolba waxaad moodaynaya inta aan daawanayo iscishinayaan walow gobolka Hawd ay sameynayaan weeraro aad u tiro badan oo ay labada kooxoodba ay iyagu ay si wanaagsan ay u soo qaadayaan goolwada Fernando ayaa isagu iminka soo laagayo goolwadaha gobolka Maroodsax halka goolka ayaa taala gobolka Maroodsax ayaa soo laagi doona ciyaartoyga Gabyaaye ee kabtanka u ah ee gobolka Maroodsax difaacana uga ciyaaray oo ciyaaray kooxda booliska ayaa isagu kubadaas ay hortaagan tahay oo kubada goolka gobolka Maroodsax ka soo horlaagi doona halka walow ciyaartoyga dhexda uga ciyaaraya labada gobolba ay bartamaha garoonka taagan yihiin si ay u kala difaacaan Maxamed Khadar oo kooxda Gabyaaye ayaa si toos ah ugu noqotay laakiin Fernando ayuu u sii daayay oo isagu ah weeraryahan oo isaguna kooxda Bilayska ka ciyaara oo sagaalka u xidhan gobolka Maroodsax isagu soo gobolka Hawd aan idhaahdo
كلن كيداد مرير لعياري يعني سقو جول آدو قروح بدن وبرتمها كجلا عاجي جول وضها جوبل كداد مرير أو كده ليه يعني سقو وير كمان تو تاجن جوبل كهود هل كلا بده بالاد هيب أو سقو سيد لفت الكيسة عيار تو عيار كوحدة بوليسكا وباش شك تاجي باش كلا واحد كتاجن إن وريها كجوبل كان هود أو صدق هلا تحرم وشرماك سقو نوا كوحدة بوليسكا صدق هذين وير كوجو عيار يكوحدة هود وبوليسكا وكوحدة جودن إحدى واحد أتاجن عيارتوه شافي أو يسقون كوحدة بوليس كعيارة وعيارتوه إسكو بتفهمي مال خو هذا على ميتية إسكو قابو عيارة ياكو بدها مش شديك يعني وذا قرنية ولو أو شامبريرو كبدلها أتاجن أو يسقوا كوحدة قرنك محمد خضر أو كبد خروح بدن بوصل لاجي محمد خضر لمبر كسيدة هذا يوحري قبل كم مرة تشه واحد عيارة كوحدة دولة دهوسة وكم ذي عيارتوه يقولوا قا أساسا مدة بدن أو عياري سدوا كله واحد عند بقول نقد الدفاع قبل كم مرة تشه لبدن تاجن شنطة يا أفرتا واحد شنو يا قبل يا الله بدو بكوحدة بوليس كي يعيران وريهن دو دي بوليس كنا ويكسر كده قال وده قبل كمرود تشه وقال وده فرناندو يسقو واحد وقبل قاعد قبل إن كوحدة إن دولستي هذا مركز دمنا ووريج كوحدة دولة دوسة أو كوب كي سنة جوردي محمد حاج إبراهيم عقاد مشد سكسر وركت يسقو كوب وقصو قاعد قبل كساحل إن عيارتوه وعيارتوه هيرك كوب هذا عاصمة دار قيسة قبل كمرود تشه نادية هيرك كوب هذا نرى هذا قبل كمرود تشه واحد إحدى وتعين عبد الكريم كوتشي وكوحدة قرنكا سعيد فيهرا يا كوم تلا أو يسقو نكوحدة قرنكا garsooruhu guji ayuu u qabtay khalad oo soo qabtay oo soo jiistay Cabdiraxmaan oo lambarka 8aad u xidhan gobolka Hawd horana ugu ciyaaray ciyaartoyga gobolka Murud Jeex ahaan jiray tartankii 2012 ka aalamsay stadionka dhacay gabi ayaa ayuu hortaagantay lambarka 13aad u xidhan lambarka 5aadna ka ciyaaraya isagoo ah ciyaartoy roog cadaana kabtan ah muddo badan isagoo ahaa ciyaartoyga heerka koobaad ku jiray gabi ayaa kubadaasi taagan shan biriro oo isagu ahaa saaxiibkiisii 2012kii gobolka Murud Jeex ka garab ciyaaraya ayaa maanta ka soo horjeeda oo kubada isku dhigaya oo lambarka 13aad isaguna ka xidhan gobolka Hawd isku baalayay ka ciyaaraya waa uu soo laagay laakiin goolka gobolka oo may dalan halka sare martay goolwada yuyo waa goolwada uu ciyaaray kooxda qaranka horena uga soo wareegay kooxda dawladda duulistii hawada goolwada uu ahaan jiray oo isagu si toos ah hadda uga soo wareegay Amintivo waa ciyaartoy heerka koobaad ee ka ciyaari jiray kooxda Godir haddana kamid ah ciyaartoyga waddanka Nigeria ee Djibouti ka ciyaara naadiyada heerka koobaad محمد خضر وقبل كمرد جاه يا لمرك السديدة يا يا واتوكو بدأ باش الله بعد قبل كا وحود إبي قوفيد أو حق الشيء مختار يا كسو قاضي شرمارك شرمارك وقبل كهودا لكن قبل يا يا ستوسا عاد كريم كوتشي يا وحيس إريان يا عيارتك أوه أسد يا كوبدا سي كوبدا سكو مرقتي كونها كعن تورشو أصاري أو سكو دي بدأ أي أوبحلي أيادو ما صدت هاي ناصر سوالكسن أيادو تبني سي كبدو تورشك عن أي تاجن هاي ولي كبدو سوالكسن أيه صعطة وحلقو مرسي هاي مالك ميدا كونياش جرون كسيبا دينا أيه قلت له حاودي بيا ويمك كبدا غادنا يا قبل كمرود تشيح وحا لادنا يا إنك باشا بدي دفاع هو وحاول يعني عدي وديب لها يلو ورياشة أي بدني هنا يا مركب واحد شعلي داوديا إن أنا نبي خضرية وقراها برا ترى وانيها محل نفط فيها خضرية كمان مصطفى إبراهيم سعد على أدب ما صنت هاي إن داوديا الواحد نقص عطاء تلفيشي غير كتشمورية الصومالي لان وها أنا نقطع وانا إنسان إن كرون كاركيس استاديوم يوري من تي في غير كا يا ريه قبل تشمورية الصومالي لان يوري كوك تشرنا waa guntii iyo gabagabadii iyo maalintii u dambeysay ee ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland en wali aanay daawadayaal aan ciyaaryahanada u safanaya hadii aan idin xasuusiyo en labada xulba eenay gobolka Murud Jeex iyo walibana gobolka en Hawd gobolka Murud Jeex waxa goolaha uu gooldaha u taagan Gulad Fernando en lambarka 8 waxa xoran Maxamed Khadar en lambarka 19 waxa uu ciyaaraya Xuujano lambarka 22aad waxa uu taagan gol xulka gobolka Murud Jeex Guji Gabyaaye iyo waliba Asad oo lambarka 2aad u xiran Koofinde oo lambarka 12aad u xiran xulka gobolka Murud Jeex Cabdiriyad waxa uu ciyaaraya xulka gobolka Murud Jeex lambarka 19aad lambarka 9aad inaado Cabdinaasir oo isna u xiran lambarka 22aad Rambo isna waxa uu ciyaaraya lambarka 17aad Siciid Fiyeero oo isna u taagan dhexda
ان داوود يال ان تاسي waxay ahayn xulka gobolka maroodijee hadii aan idin xasuusiyo xulka gobolka ان hawd waxa gooladaha u taagan ان abdiqani yuyo oo lambar 1 sita abdiqani garyar isna wuxuu taagay 5ta iyo waliba lambarka 20aad oo ugu ciyaarayo muqtar baashe amin tifo waa lambarka 2 oo difaaciyahan aan oo laga yaqaan gudiga somaliland ان guuleed arab guuleed arab waa lambarka 40aad ayuu ugu ciyaaraya ahmed shafi waa lambarka 6aad aan kubadu way socotaa si fiican bay kubadu socotaa aan igu waxa kubadu waa taxulka gobolka maroodijee waxay maraysaa dhiginta labeed baxday kubadaasi imka aan waxa soo laaganaya oo soo tuuraya inay gooladaha inay gobolka inay hawd inay abdiqani yuyo oo isagu kubadaasi salaxanaya aan una salaxaya difaaca inay gobolka hawd aan amin tifo oo isagu imka kubadaasi laagaya kubadaasi waa uu laagay amin waxay maraysaa bartanka garoonka kubadu aan kubada way socotaa way socotaa kubadu aan waxay u socotaa xagga gobolka maroodijee waxa wata lambar 6da gobolka aanay hawd uu laagay waxay waxa kubadaasi qabsaday gooladaha ereey gule fernando oo ah gooladaha aanay xulka gobolka maroodijee aan sanadkii horena ugu jiray gobolka gebdi aan kubadu way socotaa aan waxay socotaa kubadu way socotaa waxa qabsaday gooladaha aanay may xanaaqad baa dhacday xanaaqad baa dhacday abdiqani yuyo oo ka laagay aanay cabdiriyaad muxin yaa ka laagay ama feerjirb ka dhuftay waa gooladaha gobolka ereey hawd waa gooladaha gobolka hawd oo cabdiqani yuyo sidoodii baa u yeeray waxaanu aanay siinayaa kaad waxa kala hadlaya kabtankii aanay haybe oo isagu laanay kala hadlaya aanay sidoodaha isagu kala hadlaya waxaanu dhiibi doonaa iminka ereey cabdiqurbaani ciyaartu si fiican buu socotaa cabdiqurbaani aanay ciyaartu aad ciyaar xalad aad u wanaagsan weeyaan bal ka waran inay gooladaha iyo welibana siduu erey wuxuu qabtay wallaahi maanta waqtigan oo kale waxaan ku xasuustaa asxaab fara badan oo aan kubaddooda ciyaari jiray sida ciir cab saciid daayeero inan kaloo la yidhaahdo ismaaciil cabdi maraykan kooxdaydii caanka ahayd ee alhilaal iyo shaarib intaba gooladaha waxaa loo dhiibay oo gobolka hawda huruud waa cabdiqani yuye ayaa oo ciyaartayga labaad ee gobolka hawd ka qaataa kaarka huruudda garyar ayaa hore u qaatay kubaddu weli waxay taagan tahay dhinacaas iyo gobolka hawd cabdiqani yuyo ayaa waxa uu ku khaldamay sagaalka gobolka maroodijeex cabdiriyaad weli kubaddiina lama laadin weli waa hadka daya ay ku jirtaa ciyaartu weli waay taagan tahay kubaddu kubaddaasi waxaa laadanaya goloolaha gobolka hawd cabdiqani yuye cabdiqani yuye ayaa kubaddaasi laadanaya weli ma uu laadin waxa uu dhiibay nambarka labaad ee gobolka hawd amin tifo amin tifo ayaa kubaddaasi laadanaya amin tifo dhexda ayaa soo dhigay kubaddaasi dhexda ayaa soo dhigay bin shambriir oo gobolka hawd ayaa isaga wata waxuu sii haybe oo nambarka 10aad gobolka hawd waxuu sii nambarka 8aad gobolka hawd cabdi ilkacase kubaddaasi waa baxday waa tuura gacan waxaana tuuranaya gobolka hawd inanka nambarka 5aad u xidhan gobolka hawd ayaa kubaddaasi tuuranaya waa garyar garyar dhexda ayaa soo dhigay waxaa kasoo difaacay ninka nambarka 7aad ee gobolka maroodijeex ayaa kubaddaasi 17 rambo rambo kubaddaasi waxaa kasoo difaacay inanka nambarka 6aad uu ciyaaray gobolka hawd ayaa wada axmed shaafi axmed shaafi ayaa watuuli axmed shaafi axmed shaafi waxa uu siiyey saaxiibkiisa nambarka 10aad ahaybe kubadda waa ay ka baxday waa dibadda ayuu baxday waa tuura gacan waxaana loo turay dhankaasi gobolka maroodijeex kubaddaasi waxaa turanaya inanka nambarka 2aad wuxuu uga sita gobolka maroodijeex asad asad ayaa kubaddaasi turanaya asad ayaa kubaddaasi tuuraya waa gacan tuurasho weli ma uu tuuran asad ayaa kubaddaasi imaga isku diyaarinaya sidii uu tuur lahaa waa tuur gacan gacan tuurashadaasi waxaa tuuranaya gobolka maroodijeex inanka nambarka 2aad usta asad asad ayaa kubaddaasi tuuraya weli ma uu tuurin waa gacan tuurasho ama tuura gacan asad ayaa isugayaana labada kooxoodba asad kubaddaasi waa uu tuuray dhexda ay soo dhigay nambarka shambriir ee gobolka hawd ayaa ka difaacay oo dibadda u saaray weli waa tuura gacan asad jooji ayaa la yidhi si khalad ayaad u tuurtay asad ayaa kubaddaasi si khalada u tuuray kubaddaasi waxaa la tuuranaya waa tuura gacan gobolka maroodijeex asad ayaa lagu celiyey asad ayaa tuuranaya oo nambarka 2aad gobolka maroodijeex asad waa uu soo tuuray kubaddaasi kubaddu waxa u dhacday waa haafkii hore ee kubadda waa tahay daawadayaal waxaa intaa kusoo gabagabowday ciyaartii dhexma haafkii hore ee ciyaartii dhex maraysay xulalka gobollada hawd iyo xulka gobolka maroodijeex guud ahaanba waa ciyaar qurux badan oo labada kooxoodba ay soo bandhigeen farshaxanimo dheeraad ah intii ciyaartu socotay muujiyeenna inay u qalmaan inay soo gaadhaan kaalintan maanta halkan ay ku ciyaarayaan ee semifinal ciyaarta finalka ah
دران كيغا عين بوشدة وجود بنرد على عياراتك انت مسؤولين عن ميكروفون كوسا ميح وين كلمة الصينو وان رالي قلنا مالك صداو ديال كوسا كنتين اي واحد كوري تشدونا محمد فوسي محمد او كم اذا هو الوضعين نضع يعني قال لك يبقى هذا يا ان باهنت عيارها سعودة مع الفسعين دود ما ست روان عديد ان دود يا ست صوح الله قلنا قلنا يا كل ان كان لبضو كو حد وضع عيار يعني هودي يا هرقيسة وحو كل ما ذي بربادع aan every iyo every labada kooxood baa ila yimaadeen chaanisyo tiro badan oo labada kooxood ba la yimaadeen ayaa u soo galweeyay in ay dhaliyaan iyadoo labada tobare labada kooxood ay soo gaadhay halfka ay labadoodu ay
waxway ka bedeli lahaayeen haday noqoto bedelada soo gelinayaan haday noqoto saxdo wax ka bedelayaan iyo wulibana iyagoo dhirigelinta ay la soo yeesheen iyo wulibana la tashiga waqtiga yaraa ay soo nasanayeen 15 daqiiqadood ee ciyaartoyga nasiimada la soo siinayay in intaba ay kala soo geli doonaan amaba ay ogaan doonaan weak meelaha ay ka liitaan la oran doona iska ilaaliya khadadkaasi amaba inta ay daawanayeen ciyaartoyga ugu firfircoon ay labada kooxoodba ay oranayaan hebel hal iska xiro amaba shaxdu waxay in wax laga bedelo محمد خضر لبرك سديدات بوحرية قبل كمروتشة محمد وحال لكن كقادة قريت أو قبل كاودة شيخاوي سقالك قبل كاود شيخاوي بأوسا نقطي شيخاوي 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 شافي كابا قبي هاي ووصول هاي لكن دي بدا هاي وبعد كبدا سواي كتشر انتي ان عيارتوغا ان اسوغو شامبرينو isagoo ciyaaraya gobolka Hawd 13 uga ciyaaraya taagana waa ciyaartoyga gobolka Hawd kubadeeda dhamaan isku xiraya oo isagu ka shaqeynaya sidii ay ciyaartu u noqon lahayd labo kooxdan mid iyadu ka soo noqon lahayd kooxda u bedel lahayd sidoo kale ciyaartu hadda waxa soo laagay goolwada Fernando waa goolwadaha ugu wanaagsan goolwadayaasha Jamhuuriyadda Soomaaliland hadda ka ciyaaro maadaama uu yahay goolwadaha isagu sanadan dhamaatay amaba sanadan ku jirta laba tartan oo isku xiga rikoor ayaa loogu qaaday laba kooxood oo kala duwan oo u ciyaaray taasina ay keentay inuu noqdo goolwadayaasha ugu wanaagsan oo ka mid noqdo Nasir Nasir laakiin waxa jiidanayay ciyaartoyga lambarka 9aad u xidhan gobolka Hawd waa Sheekhaawi waa ciyaartoyga gobolka Hawd ciyaartii kama dambeysay oo ogolaaday inay yimaadaan ciyaarta finalka halka gobolka Murud Jeex sidoo kale ciyaartoyga weerarko waxa soo laagi doona Xoojano oo lambarka 15aad u xira bartamaha garoonka ay soo dhigay laakiin Nasir ayay ku dhacday Nasir way ku baxday tuura gacan gobolka Hawd waxa soo tuuran doona Muqtar Baashe waa ciyaartoy ka tirsan ciyaartoyada duulistii hawada kuna guuleystay tartankii horyaalka ee kooxaha heerka koobaad ee caasimadda Hargeysa lagu qabtay haybe haybe gool hore waa ciyaartoy kabtanka u xiran laakiin Muqtar Baashe ku soo noqotay Muqtar si qurux badan bufaag u siiyay wali Muqtar baa wata Muqtar iyo Nasir Muqtar iyo Nasir bay sariyanaya laakiin Nasir baa ka soo qaaday toora gacan marka la Nasir ayay ku baxday Muqtar Shafi oo lambarka 6 xiran buu dhiibay Shafi haybe ayuu dhiibay haybe wuu la dhaafay laakiin haybe iyo Guji bay sariyanaya kubaduna labadoodaba way ka dhaxbaxday Nasir iyo Muqtar Baashe Muqtar Baashe ayay kubadaasi ku baxday waxa la hor dhigi doona goolwada Fernando oo isagu u soo laagi doona gobol kiisa Murud Jeex haddan dib ugu noqdo aanbayd xasuusiya labada kooxood waxay ka soo kala badiyeen labada kooxood ee ood weyna uu soo reebay gobolka isagoo Hawd isku gruubna ay ka soo wada ciyaareen ciyaarta ka horeysay gobolka Hawd waxa uu ka soo badiyay gobolka Baran oo isagu oo laba gool iyo uu kaga badiyay aan idhaahday uu kulanka isagu uu ka soo badiyay Hawd halka Murud Jeex awdal ay ka soo badisay kulanka ka horeeyay kaasi oo rikoor ayaa lahaa goolwada Fernando uu goolal badan ka qabtay ciyaarta ku xigtay gobolka Murud Jeex waxa uu ka badiyay waxay ciyaartii afar dhamaadka ciyaaraha gobolada Soomaaliland gobolka Gabiley ayuu kaga badiyay laba gool iyo hal ay u kala dhaliyeen Fiera iyo ciyaartoyga afka hore uga ciyaaraya isagu lambarka 9aad u xiran waa Cabdiriyaade oo goolkaasi Maxamed Khadar kubadaas dib u soo noqotay Sheekhaawi ayaa ku qabsaday laakiin Shambiriro difaaca gobolka Maxamed Khadar oo gobolka Murud Jeex waxa uu geeyay Goofinde Cabdiriyaad baa wata Cabdiriyaad laba nin Amin Difo iyo Cabdiriyaad bay dhex taagantay Amin baa kubadaasi ka saaray si khatar aan uu la dhaafi gaaray Cabdi oo ah ciyaartoy dheereynaya labada ciyaartoy ee weerarka uga ciyaaraya gobolka Murud Jeex waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin laba ciyaartoy oo orod badan ee position qaadashadooduna ay aad u wanaagsan tahay halka gobolka Hawd hal ciyaartay afka hore uu keligii ka ciyaarayo ay leeyihiin laba baalood oo 7 iyo 9 ay ka kala ciyaarayaan halka 7 iyo 11 ay ka kala taagan yihiin Sharmaake oo kooxda booliska yahayba oo kooxda booliska 13 iyo 23 kala xidhan
قبل كم رود جح صدق ويرر بيكون عياريان عيارتوي قال لمبر كتضبي تبنادو حرن إيسو رامبو أو ها عيارتوي قبل كجبي لو عياري تري كان مذا عيارتوي كبوليسكا أيا جوفيندا يكو كوه هليا يو عبد الرياض ويسول لاج عيارتوي قبل كاوت وها قبي أيه أيا هيد كودوفتي عند بداية وبعد تورجعن لكن oo wa turagaan waxa soo laagan doona ciyaartoyga gobolka Hawd waxa ciyaartoyga Garyar oo ah ciyaartoygi goolka ay kaga badiyeen kooxda Baran isagoo hidka ugu dhaliyay ayaa kubadaasi haysta Garyar ayaa turagaanta soo tuuraya Garyar waa soo tuuray hal gool buu dhaliyay la hadda intay socdeen ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxa ciyaaraya ciyaartoyga doonaya inuu ku guuleysto ama ciyaartoyga ugu goolasha badan oo maanta uu socdo ama uu garwadeenu yahay ciyaartoy Cabdiriyad oo saddex gool isagoo leh haduu kulankan gool dhaliyo uu ku guuleysto doona gaariga ay shirkadda Daabshiil Group ugu tala gashay gabya gar waxa iska soo laagay ciyaartoyga laakiin oo ciyaartoy Haybi waxa u dhigay Muqtar Baashe Muqtar qaybta kale oo soo dhigay kubatoosa ay garoonka dibadda uga baxday waxana soo laagan doona Fernando goolwadaha gobolka Maroodi Jeex kulan ku ila hadda waa barbaro labada dhinac iyo haafkii dambe ciyaarta waxba iska bedelay gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd waxa isbedelay xasiloonida ciyaartoyga waxa isbedelay kubad isdhigista waxa isbedelay oo kale weerarka ay soo qaadayaan labada gobol iyadoo gobolka Hawd intii hore aad moodaysay in ay weerarkooga amaba dhexdoodu ay firfircoonad laakiin hadda kubada waa la qaybsanayaa oo waxa la qaybsanayaa gobolka Maroodi Jeex waxa soo bartamaha iyo Fernando soo dhigay laba ciyaartoy oo gobolka Maroodi Jeex ayaa bartamaha Maxamed Khadar laakiin ciyaartoy Shafi ayaa u soo dhigay ciyaartoyga Sheekhaawi Gabyaaye Shafi oo lambarka 6aad u xidhan Shafi Shafi oo laakiin Nasir oo lambarka 22aad u xidhan oo isagoo ah ciyaartoy khadka difaaca ka ciyaaraya baasha bidixna taagan maadaama ciyaartoyga baashaas uga ciyaaraya gobolka Maroodi Jeex Axmed Yasiin ee line up ka ah oo laba kaad oo horooda uu ku maqay waa koone waxa soo laaganaya ciyaartoyga gobolka Hawd ciyaartoyga lambarka 6aad waa kubad sameeyaha gobolka Hawd waa Shafi kubad sameeyaha gobolka Hawd ayaa soo tuuraya dhamaan ciyaartoyga difaaca gobolka Hawd waxay taagan yihiin sidii ay heerkaasi uga soo dhalin lahaayeen goolwada Fernando oo goolwada aad u dheera Fernando ayaa isagu waa soo laagay laakiin waxa ka soo saaray Gabyaaye waxa dul taagantay Muqtar Baashe oo xagga dambe ah Muqtar laakiin kubadaasi waxa oo Muqtar Baashe ayaa heer oo Cabdigari Guji laakiin Sharmaaka ayaa kubada haybe ayaa haysta haybe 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 laakiin Nasir baa iska qabtay kubadaasi haybe Nasir baa iska qabtay khalad ayuu u qabtay Max Muse oo garsooraha dhexe ee ciyaarta daadihinaya ah ee maanta ciyaarta kama dambeysta loogu soo xulay iyadoo aynu wada ogsoonahay in garsoorayaasha lagu soo xulo garsooraha ugu khaladaadka yar intii ciyaareed uu soo hayay oo maanta isagu uu xaq u yeeshay maadaama ciyaaruhu uu soo haray aanay jirin khaladaad badan uu soo sameeyay Max ma waxa uu tirinaya ciyaartoyga gobolka Maroodi Jeex sidii ay isku dhigi lahaayeen kubada Amin Tifo waa difaaca shanta gobolka Hawd waa ciyaartay shoot dheer aad kubadiisuna ay u toosantay Amin waa soo laagay kula Fernando laakiin waa uu leeqay sida shabeelka taasi oo aan oran karno labada gacmood oo uu ka buuxsaday kubadaasi oo isku soo oo sida xadhaafka oo sida aadka uu soo laagay Amin Tifo waa Fernando bartamaha garoonka ayuu soo dhigay laakiin goolal carab oo difaaca gobolka Hawda kooxda duulista Hawdana ka tirsanaya kubadaasi iska soo laagay waxaa laagay Sharmaake oo lambarka 23aad xidhan lambarka 12aadna amaba baasha midig isagoo uga ciyaaraya gobolka Hawd waa tuura gacan kubada waxaa soo qaadan doona ciyaartoyga ee Asad ee lambarka 2aad uga xidhan gobolka Maroodi Jeex oo isagu daafaca isagoo waa daafaca kooxda booliska ayuu asad ka mid yahay waa ciyaartoyga ciyaaraha ugu badan amaba line up-ka uu u soo xushay diridhaba isagoo garsoore amaba aan idhaahdo tobabara diridhaba ay xilligani tahay xilliga uu wax ka bedeli jiray ciyaartoygiisa Goofinde kubadaasi waa uu soo laagay Maxamed Khadar iyo Cabdiraxmaan Siciifiyeera kubadaasi halka hore dhiga Aamiin ayaa si qurux badan isaga soo rabay Cabdiraxmaan oo lambarka 8aad gobolka Hawd u xidhan Cabdiraxmaan bartamaha ayuu soo dhigay laakiin waxa gabyaaye iyo waxay dhex maraysaa iyo goolwade Fernando Fernando iyo Gabyaaye laakiin waxay si toos ah iskaga qabteen sagaalka gobolka Hawd oo isagoo ah ciyaartoyga isagoo u ciyaaraya ee Sheekhaawi waa koone waxa soo laagi doona Cabdi Qurbaani ha ku yara nasto waa yahay kubadaasi waa koone waxaana la odanayaa gobolka Maro Hawd ay wax lagu soo laaday dhankaas iyo gobolka Maroodi Jeex kubadaasi weli waa maqan tahay goolwalaha ayaa la hadlayaa guuleed Fernando guuleed Fernando u dhiib ayaa la leeyahay kubadda weli ma uu laadin waxaa la hadlayaa siidhiwaduhu waxa uu la hadlayaa goolwalaha waxa uu leeyahay hadlin
بوقيا أنا ماش واحد كبدا سيس والله ضايع أنا كنمبرك الحادث استو قبل كهوت أحمد شافي أحمد شافي أحمد شافي وأنا بك اللي حسيت قبل كهوت أيها كبدا سيس والله عضنا أيها ولي ما هو العضين أحمد شافي أيها كبدا سيس دعوة صوري جاي دعوة صوري كبدا سيس خلط أيها دعوة حلال الله عضنا عدنا عاسي قبل كهوت وحنا الله عضنا أيها قبل كمرد شح ولي كبدا هو مغنت هاي واحد كبدا سيس والله عضنا أيها قبل كمرد شح أنا بك سجل هذا قبل ك مرود الشاح عبد الرياض يا دبي سعودية قول وراها قولت فرناندو أيها كبدي مقارك تعال سيد وده وحوري برتا كلاك لحظة ما دام هالك خلا لقو قلي وح الله هذا أيها مك قولت فرناندو وعيد يرسارنا أيها عيد بري هراء قدام بيسي عيد أسي وح الله أيو دولك تكبدي كبدي أسي أيو صلا عضنا أيها وح الله هذا أيها قولت فرناندو أيها وكم قاعدري وقول وراها قبل كا مرود الشاح لحظة أيها كبدي أسي صوري أيو لي كبدي عرك أيها هابيسا وح ملح قلت في شمبري لو أو قبل كهودة قبل كهودة صدح لاتن وشرم أركي وشرم أركي فؤاد علي حمري فؤاد علي حمري يقول يسوي كبدة سيدا ذا سنة كبدة جبدة وبحده وكونه كونه سوى حال هذا قبل كهود وحنا نقول هذا يدنا عاسي قبل ك إن مريض تح إن كان نمرك اللي حاسس قبل كهود أيه كبدة سلاجي أحمد شافي أحمد شافي أيه كبدة سي يسكو ديارنا سيد والله قالها وحنا نقول هذا يدنا عاسي قبل ك مريض تح أحمد شافي اللي حاسس قبل كهود أيه كبدة سي يسكو ديارنا يا أحمد شافي قدها واحد وقشرة النمبر كسقالات أي قبل كهوت هو شيخاوي إيو شرم أركي واستحيل أترحلنا دفاعنا ويرا إن علي حمر ولا فوات النمبر كشذا كبت أو دبدا يو بعد كبت أسي وح الله هذا نايا قبل كا مرودي شاح قولت فرناندو وح كبت أسي ودك أنا كنمبر كشني تونات وسيتا حوتشنا أيه كبت أسي يسكو دي أنا سد الله دلها قولت فرناندو أيه كبت أسي سواق من أيه هولي ما هو سواق من قولت فرناندو أيها كبدا سي لاذا أيها ولي ما ولادين ونسيجنا بلاسي ده ولاده ولي عيارتي قال بدك واحد ويسجن بعدام ويسجد نمبر كشني تمنا ده حوتشنا أيها لسه بدل يا وحنا قل أيها إن كان نمبر كافرات يسيت قبل كا نمرد تح أيها سوق لي شن يا تمنا وبحيا وحوتشنا شن يا تمن حوتشنا أيها صباح يا حوتشنا وصباح يا ولي وكبدي ويتاجنت هاي ما وصباح نمبر كافرات قبل كا نمرد تح وقع يا ريا يا سو سوق لي نبرك أفراد أي وحدي حوتشنا يا بحي عالم كله تاجي هاي وسوق لي نبرك أفراد إيش نيتهم بحي حوتشنا وحكم بدأ سيل عضنا يا قولت فرناندو سيرودو وحوري سولاد قولي ما ولادين حوتشنا حوتشنا يا لسقي حكم بدأ سين سولاد لحظة يو صارق يقول والله هو فرناندو لحظة يو صارق وحمل حكم بدأ يقول قبل كا شمبري رأي عرب كسوعلي أنا بقول هذا قبل كا بقول شمبري رأي كسوعلي أنا بقول اللي هذا قبل كا هود أي حكم بدأ سوعلي أنا بقول استاذ قبل كا أي حكم بدأ سوعلي وحاكسو دفاعي دفاع قبل كا أنا بقول استاذ تونات قبل أي حكم بدأ سكسو دفاعي قبل كا غوفين أو كوبي تونستا مريض صحي أو تا يسقى واو صارق غوفين ده أول واو صارق غوفين ده واو صارق قال والله قبل كا هود أي حكم بدأ سي غصب خلا الله قال وحنا صلا هذا نايا قبل كا هود إن كويست نمبر كلبات أمين تيفو أو نمبر كلبات استشن تاجن أي حكم بدأ سي لا ضايا ودحضا يا صارق وحكم بدأ سي تاني نمبر استاذ قبل كا هود وحكم بدأ سعيم كيسا شد حيلاتن وعبد الش شرماركي شرماركي وكبر هذا حكم بدأ سي وطور جان وحنا طورنا يا قبل كا مرودي تح إن كويست نمبر كوبي توناتا غوفين ده حكم بدأ سي صارق أنا نمبر كتوناتا قبل كا وحنا استو بدأ سي شد حيل ثمان وقبل كا مرودي تح شد حيل ثمان وعبد الفتاح شمريرو شمريرو وحنا سيسعيبكي وليس قبل تنبر سيدات ليس قبل تصدع لاتن وشرم أرك فؤاد علي حمري أي كبدة سكوب حضي فؤاد علي حمري هددي هددي أي كبدة سكوب حضي قبل كهودة وقع عن تورشو وحا كبدة سي تورانا أي إنك نمبر كاللبات أسد قبل كأسد قبل كمرود الشح أي كبدة سي تورانا أي وحا نكوري تينا يا صاحبك مصطفى سعضالي هاد يا ذا يا ذو ما تصنت هاي قفينتر بدا وحصوت فرنا يا قبل كبرود الشيح وطورة شقعان باشا عدعتك صباحا يا لقصوت فرنا يا فرنا يا خطر يا رأوه نينا هادو تقن تربي وحسبي دفاع وين بدل كي وقور فيهي وحاو لبا بدل ايو سميهي مركن وحاو صوق على يعقوب ولا مركة تدباتي تا وحاو صوص على معبد خضر ونحن ذاك عيالي ولا مرسيتين ها سوين او عيالي مركن كبدي ولا صوت وطي وحاس ويرك قولك هاود ايا وطا وحينو يقن استصد اوه دوحا بتبادي يقول الله قولك مرودي تشيح نينا ذاك فرنادو وحينو عرقي مدفتو ولي كبدي وحا وطا ويرو يهنا ذاك قولك هاود ايا وطا لحدي قولك مرودي تشيح خلط ايا نعي سيدولو وحاو شاقي ان خلط نعي وحاولي وكاذية خلط ايا تنسان قول لك هو وراهم بواحد مدرسة عيارتهم إن أي تاي
sida aanu idinla socodsana ciyaar final waxaad moodaa in uu ka dhowgayo garsooruhu ciyaartooyda kaarka badan oo uu leeyahay si fiican ayaa leh ayaa markaa kubadda u baxay oo laadaya dhexda ayuu dhigay dhinaca goolka gobolka hawd ayuu dhigay difaaca ayaa iska soo saaray weli waxaa iyo weeraryahanada gobolka nodajex difaacii gobolka hawd ayaa iska soo saaray lambarka 7 ee gobolka nodajex dib laayana u dhigay oo ma dhalan weli madaxayaa lagu boobaya difaaca gobolka hawd ayaa iska soo saaray dhexda ayay soo dhigayeen waa kan waxaa markaan wataa gobolka hawd bartanka ayuu maranaya uu la jeexay waa laga soo celiyay waxaa laynama dhaaftay gobolka maroodi jeex difaac waaye arag ah oo aad khibrad badan u leh oo degan ayay leeyihiin waxay leena dhaafi maysaan si kasta oo aad kubadda soo dhigataan markan lambarka 12-aad ee gobolka hawd ayaa tuush soo turay waxaa qabsaday dhexda ayay maraysaa difaaca gobolka maroodi jeex ayaa haya kubaddii uu iska saaray waxaa iminka dhexda ku lambarka 8-aad ee gobolka hawd waxaa u dhibay lambarka 7-aad iyaga ayaa wata lambarka 8-aad oo kubaddu way baxday way baxday way baxday way baxday way ka baxday gobolka waxaa soo laadanaya goolwalaha gobolka maroodi jeex waa ninka fernando lagu magacaabo kubaddu waa weerar iyo weerar celin haafka dambe waxaad moodaa labada kooxood ba inay ka dhabtahay sidii ay u qaadan lahaayeen weyn halkan u yaalla waxaa la isku hayaa oy taageerayaashu leeyihin maama gobolka maroodi jeex ayaa laba xidigood tulan oo labaysan mise gobolka hawd ayaa isagu lahaa markiisa xidig tulan eegnaa idiin soo gudbinaa weliba idinla socodsinaa waxay ku dambayso guul iyo guuldarro kooxda qaada kubadda waxaa soo laaday difaaca gobolka maroodi jeex dhexda ayuu soo dhigay madax ayaa lagu boobaya seedi ayaa dhacay siirwalaha ayaad moodaa saacadahan dambe inuu aad u ilaalinayo ciyaartooyda iyo weliba qaabka ay u ciyaarayaan waa tahay ciyaarta waxay ilaa hadda u socotaa labada kooxood ee hawd iyo gobolka maroodi jeex waa barbaro waxaa soo laagaya amin diifo kubadda waxay taalaa bartamaha goolka ee aan garoonkaan idhaahda in yar bay xidhitaa gobolka hawd amin waa uu soo laagay laakiin ciyaartooyga alla haybe way ka dheeraatay kubaddaasi amin waxaa ugu talagalay si xirfadaysan inuu goolka hortiisa u dhigo si ay u kala boobaan ciyaartooyga gobolka hawd taasina u keentay inay gool u dhaliyaan laakiin si toosa ayay uga baxday waxaana soo laagan doonaa goolwade fernando oo isagu hortiisa lasoo dhigi doono oo ah goolwadaha gobolka maroodi jeex ciyaartu ilaa hadda haafka hore ciyaarta ayaa lagu jiraa oo waxaa haafkii labaad ciyaarta ayaa lagu jiraa waa qaybtii dambe waa qaybta goolasha ugu badan ay dhashaan waa qaybta ciyaartooygu wax ka beddel ay ku sameeyaan iyaga oo labada kooxoodba uu soo laagi doono ciyaartooyga isagu ilaa hadda garsooraha ayaa dibadda uga baxaan waxaana soo laagi doonaa gobol maxmuuse oo la hadlaya maanta sidoo kale waxaa jira lagu ciyaaraya shax ka duwan shaxdii hore sida champion liaga ayaa lagu ciyaarayaa 4 calanwade 2 goolka ilaalinaya iyo 2 ilaalinaya calanwadayaasha caadiga ah ee ilaalinaya bixidda tuura gacanta iyo khaladaadka dhexda 2 calanwado oo dheeraada ayaa labada goolwade iyagu daba taagan oo eegaya inay kubaddaasi gool tahay iyo khaladaadka laga horgalo inuu yaraado khaladaadkanba oo goolasha lagu murmo maadaama oo ay calanwadayaashu ka badan yihiin intii hore shaafi sicid fiyera ayaa ka qaaday cabdiriyaad waxaa u dhiibay govin rambo sicid fiyera siciid iyo guuleed carab siciid iyo guuleed ba dhex taala siciid waxaa u dhiibay mukhtaar baasha ayaa ka soo qaaday laakiin rambo laakiin guuleed baa ka baddaasi ka qaaday weli bartamaha ayay garoon ku jirta sicid fiyera laakiin goolwadaha iyo rambo baa kubaddaasi ku cararay oo lambarka 7-aad u xidhan gobolka maroodi jeex goolwadaha kubadda waa uu soo laagay bartanka ayuu keenay kubadda laakiin ciyaartooyga gobolka maroodi jeex ayaa ka soo reebay haybe ayay u timid naasir iyo haybe ayay is eryanaya naasir iyo haybe laakiin naasir haybe waa uu ka soo reebay oo kubaddaasi ma ay suurtagelin waxaa madax ku dhuftay sheekhaawi oo lambarka 9-aad u xidhan gobolka hawd waxaa soo laagi doonaa ayaan la galbeedi lambarka 4-aad buu xidhanya waxaa lagu bedelay xuujano bedel buu ku soo galay waa ciyaartooy 4-ta kala ciyaaraya 5-ta kala ciyaaraya ciyaartooyga gabyaaye difaaca gobolka hawd ayaa kubaddaasi iska soo saaray sharmaake hididi baa wata cabdikariim guji siciid fiyera asad ayo baashaasa asad laakiin kubadda khalad ayuu isoo sameeyey guuleed carab lugta ayuu ku soo fidiyey ciyaar kaadhka huruudda ee 3-aad baa la qaatay garsooraha ayuu caayay guuleed taasina waxay keentay in kaadhka huruudda ah la siiyo waa guuleed carab waa lambarka 4-aad buu ka ciyaarayaa ee gobolka hawd waa ciyaartooy degan inta badana kubadaha ugu badan ee halka sare maraysa waa ciyaartooyga ka soo saaraya goolka gobolka hawd amaba ka soo
soo laagaya ama madaxa ku dhufto amaba lugta caadiga ha ku soo laado waxaa dul taagan ayaa la galbeedi ayuu kubadaasi soo laagaya bartamaha garoonka ayaa la way ka soo baxday lugtiisa si qurux badan baa u timid allah offside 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 ayuu galay ciyaartoyga gobolka murooda jeex cabdiriyaad ayaa ku jiray kubada shab ku dejistay islahaa oo ka dhalay amin difo uu soo laagay sheekhaawi sheekhaawi baa mahir ku dhuftay laakiin haybe iyo naasir haybe iyo naasir bay kubadaas iyo sheekhaawi ayaa naasir naasir oo baasha difaaca ka ciyaaraya naasir waa uu tuuray kubadaasi madax ayuu ka soo saaray waa tuuray gacan waa striker starka waa xidiga afka hore uga ciyaaraya gobolka hawd ee isagu sheekhaawi ayaa kubadaasi lagu dul tuuray waxaa soo tuuraya mukhtaar baashe waa difaacyahanka ugu khatarsan waxa uu u dhiibay shan bidhiiro mukhtaar waa rambooba hortaagan mukhtaar cabdikariin bay ku soo noqotay laakiin kubadaasi waxay ku baxday si toosa gobolka murooda jeex tuura gacan waxaa soo tuuran doona mukhtaar baashe lambarka 12aad u xidhan gobolka hawd mukhtaar waa uu soo tuuray shaafi buu dhibay mukhtaar buu celiyey mukhtaar bartamaha u geeyey waxaa ka soo laagay waxaa hid ku soo dhaftay ciyaartooyga sharmaake siciid fiyera baasha kale ayuu u geeyey gofinde laakiin kubaddaasi ma ay suurtagelin gofinde uu qabto waa tuura gacan gofinde kubaddaasi waa ay ka dheeraatay koonaha shisha ee ciyaarta ayaana u baxday waxaa soo laagan doona gobolka hawd ayaa tuura gacantaasi iyagu isku leh waa ciyaartooyga lambarka 5aad u xidhan baasha 3aadna ka ciyaaray gadyar waa uu soo tuuray cabdiraxmaan ayuu u soo dhigay asad kubadda laakiin ayaa la galbeeday ayaa khalad sheekhaawi ka galay isagoo kubadda madax ku dhufanaya ayuu isku soo tuuray cabdikariin guuji ayaa soo laagi doona cabdikariin waxa uu soo dhigay yaaquub lambarka 7aad u xidhan yaaquub bartamaha ayuu keenay waxa uu keenay rambo haybe eryanaya rambo iyo haybe waa labada koox oo labadooduba booliska ay ka tirsan yihiin kooxda booliska heerka koobaad gulaal carab madax ayuu ku soo saaray hididi sharmaake in cali xamari laakiin waxaa baasha kale ayuu geeyey asad ayaa hir kaga soo saaray garyar gobolka hawd cabdiraxmaan lambarka 8aad cabdiraxmaan si qurux badan asad iyo ayuu ku kala dhex jira laakiin kubaddaasi wali ilaa hadda gobolka cabdiraxmaan oo offside ayuu galay ciyaartay cabdiraxmaan kubad qurux badan oo difaaca gobolka hawd laga soo dhex siiyey ilaa hadda waxaa caytamaya amaba aflagaado uu leeyahay istaji hadallada aad leedahay ciyaartoyga guuleed oo gaadhka huruudda a qaatay bartamaha garoonka ayaa timid kubaddaasi waxaa haysta ciyaartoyga cabdiriyaad oo gobolka hawda cabdiriyaad waxa u dhibay laakiin mukhtaar baasha ayaa ka soo saaray waxaa ku soo tartamaya goolwadaha iyo weerarka gobolka murooda jeex uu xidhaya gabyaaye guule fernando ayaa gacanta ku haya guuleed waa uu soo laagay kubaddaasi laakiin way ku jarantay laakiin ilaa hadda may bixin naasir laakiin dibadda ayay u baxday waa tuura gacan gobolka hawd oo iyadu iminka isku diyaarinaya sidii beddelo ay u soo geli lahaayeen oo ciyaartooyga difaaca ka ciyaaraya laakiin kubadda gobolka murooda jeex ayay hortaagantay guule fernando khalad gabyaaye ayaa ciyaartooyga weerarka uga ciyaaraya sheekhaawi wuxuu samaynayaa inuu qasab kaga qaato ayuu doonayaa ciyaartooyga gobolka murooda jeex iyagoo halka u diidaya inuu kubadahaasi badan isagu uu ka dhex qaato sefiera lambarka 10aad ee gobolka hawd waxa uu soo dhiibay rambo mukhtaar baasha wuu dhaafay rambo kubaddaasi si qurux badan buu isiiyay cabdiriyaad laakiin goolwada ayaa cabdiriyaad kubad qurux badan buu rambo dhigay laakiin ciyaartooyga difaaca uga ciyaaraya iyo si qurux badan uu dhaafiyay waxaa soo qabsaday ciyaartooyga goolka ugu jira kubaddaasina ka difaacay hididi kubaddaasi laakiin weli way socotaa cabdiraxmaan gobolka hawda waxa u dhiibay gadyar oo gobolka hawda gadyar garamada huruudda ku ciyaaraya laakiin waxaa haysta ciyaartooyga hawd ayaa weli ilaa hadda haysta amin difo shaafi mukhtaar baashe lambarka 12aad xidhan mukhtaar wuxuu u dhibay kubad qurux badan buu uga dhex saaray mukhtaar laakiin kubaddaasi si toosa ayay u baxday waa tuura gacan waxaana goolwadaha gobolka murooda jeex ayaa saaray aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay maxamed foysi maxamed inanka nambarka 6 ee gobolka hawd axmed shaafi ayaa kubaddaasi tuuranaya waa gacan tuurashadaasi waxaa tuuranaya gobolka hawd waxaana la bedelayaa inanka nambarka 6aadista gobolka hawd axmed shaafi waxaana la gelayaa nambarka 4aad inanka nambarka 4aadist gobolka hawd 23 ayaa isna la bedelaya sharmaarke fuaad cali xamari ayaa isaguna la bedelay waxaana soo gelaya inanka nambarka 18aad xidhan gobolka hawd sharmaarke fuaad cali xamari oo ku naanaysan hididhi
وأن أدو قرن يسقى أي واحد سوق لي أنا كان نبرك سي تمنازستا واحد أمي قبل كهود أي أنا كان نبرك لي تمنازستا أي قبل كمختار باشي أو قبل كهود أي كبدا سي تورنا واقع عن تورشو ولي ما هو تورين مختار باشي أي لسوق يلا بدأ عيار تيبا وهو سوسي صعبك مختار باشي يدي بقول نقطة وحنا الله الله ذن يدن كاسي أو قبل كهود وحنا كبدا سي الله أي قبل كمرود تيا أنا كان نبرك سي دوس تدوايستا يعقوب ودفاع فورك أتاعن أيها كبدا أيها لك البداية أيها كبدا سي الله ذا أيها ولي ما هو الله ذن أيها لك كبدي واي labada dhinacba ay kala baqanayaan kubadii dhaxda ayaa soo dhigay ayaa la galbeeday waxa malaha kubadii Amin Tifo kubadii ay ku jirtay number 9 Allah oo wali ma dhalan number ka gool walaha gobolka Hawd ayaa kubadaas ka qabtay gacan ayaa ku soo tooray waxa malaha ku soo haysa kubadaas ee gobolka number 9 ee Sheekhaawi difaaca Yaquub oo gobolka Maroodi Jeex ayaa soo difaacay Amin Tifo ayaa madaxa ku celi number 8 gobolka Hawd ayaa number 2 ee Asid ayaa isaguna ka soo difaacay number 5 ee gobolka Hawd ee Garyar ayaa kubadaas ku carraya wali kubadii ma bixin Garyar wali kubadii dayo baxday waa gacan toorasho waxa loo toray dhankaas iyo gobolka Maroodi Jeex ee CDC-da ayaa gobolka Maroodi Jeex ayaa loo tooranaya abuu yiri ee calwadoona xagga waxa uu yiri markii hore Hawte kubadaas waxa tooranaya in kan markii shanadista oo gobolka Hawte Garyar ayaa kubadaasi tooranaya Garyar ayaa kubadaasi tooraya waa gacan toorasho oo numberka shanadista ayaa kubadaasi tooraya Garyar waa wali dib u noqay yiri qof ayaa isaga waa jifaanka numberka 9 usita gobolka ee Hawd Cabdiriyad ayaa lugta wax ka noqday ayaan u maleynayaa waxa ku soo yaacaya ee ciyaartoyadii labada dhinacba iyagoo labada kooxba ay saaxiib yihiin ayaa waxa lala hadlayaa dadkii dhaqaatiirtii ee Bisha Cabeed qaar kale iyaguna dhinaca geesta bidix jooga adu afar ayaa joogay ee dhaqtarkii weynaa iyaguba oo dhamaan waa wada joogan ee lug ayaa wax ka noqday ee ciyaartuna wali way taagan tahay bal intaasi uu Maxamed Usiir bal waatay in hadda in ciyaartay Cabdiriyad oo lambarka 9 ayaa dhaawac weyn uu soo galay soo gaaray garoonka waa laga dhex qaaday walo ciyaartay Biriido oo aalamiteen iyo oo gobolka Hawda Cabdiriyad garoonka waa kacay waa la dhex socdaa waxa la joogay gargaarka degdega caafimaadka ayaa iyagu eegaya dhaawacii soo intuu yahay kubadu waa tuura gacan gobolka Hawd ayaa u taala laba ciyaartoy ayaa la soo bedelay gobolka Hawd ciyaartoyga gobolka Maroodi Jeex laftirkoogu ciyaartu imika waa waxay maraysaa rubuc afar qaybood oo qaybtii u dambeysay marka la eego waqtiga socota 90 daqiiqadood ee loogu talagalay ciyaartoyga saacadda ciyaarta aan idhaahdo Maxamed Haaruun oo garabkayga ku sugan Maxamed محافظ محمد الله هذا كل يعني قب عيارات كعيارات وسعته ومد يعني لا درامي كرا يعلس كي ميزان ك يا قب عيارات كلا بدأ عيارات بكل عيار يعني ومن قاعد يسكتوا سلام كان هرام شيء يعني أنا هم عيال اللي يسكروا أو ما كده كده هير عيارها يا قب عيارات كلا بدأ قب كل عيار يعني ممكن يعني حمد واحد مقطع كلا بخسر لا بدأ قنبة أو ممكن سلام نعم بتشوفه هيو يعني كمان سنا عياتنا كلا هدي جول لقاعد اليوم وهذا كسر جول كسر شو عليك ترى si kastaba aan hadii aan u eegno dhinaca weerarka difaaca labada ciyaartani way isku dhamay way isku dhigan tahay runtii laakiin waxaad eegtaa marka eegtid dhinaca difaaca oo kale labada diridhaba waxa uu sameeyay bedel halka wali aanay gobolka Hawd iyagu wax difaaca bedelin taasna waxay muujinaysaa inay xagga dambe aad uga dhisnaayeen gobolka Hawd oo aanay waarsanayn bicid ee bedela si kasta markan dhinacyada kale iyagu kubadaha ay isku dhiibayaan labada hadda waxa jecelay markan inaan idin wareejiyo xalaqad ayaa la qabtay hadda Cabdiqubaani aan ku wareejiyo way aad ayaad u mahadsan tahay nambarka 12-aad Mukhtar Baashe ayaa kubada laadaya waa hagaag aad iyo aad baad mahadsan tahay in dhammaantiinba waxaan idlanayaa khiyaarta na daawanaysay meelka soo joogtaan ciyaarta waxaa qaybtii dambe ayaa waxoogaa socotay waana qaybta inta ugu badan waxaad moodaa ciyaaraha in ay tababarayaasha kala duwan ee labada xulba ay leeyihiin isbedelo kala duwanna way sameeyeen oo isugu jirta dhinaca difaacyada labada xul dhinaca weerarada iyo weliba dhinaca dhexda iyadoo aan la bedelin labada gool haye laakiin imika goolka Hawd ciyaaryahanka Amin oo lambar labada xulba ee gobolka ay kubadda islaagay Hawd ay kubadda islaagay kubad wareegaysa ayuu ku laagay gool haye Fernando oo xulka gobolka Maroodi Jeex isagu gool ah u haya
akhyaartana daawana say marba marka ka sii dambeysaa ciyaadu way sii qaboobaysaa jawgu waxa uu noqonayaa mid aad u deggan oo labada ciyaaryahanba waxa aad moodaa amaba labada ciyaar labada xulbeyn ay isciyaar fahmayaan oo ciyaartooyada inta ugu badan waxay u kala ciyaaraan xulalka eeyada sida xulka gaashaan booliska iyo weliba waa ay dhahda naadiyada waa booliska oo loo yaqaano goodir qaranka oo gaashaana dowladda hoose oo iyaguna kubadda cagta ay xul u ciyaaraan sidoo kale waxaa jirta iyadana xulka kubadda cagta ee ciidanka asluubta iyo weliba kooxda duulista iyo hawada ayay ciyaaryahanada kala duwan ee garoonka ku jira intooda badani ay u ciyaaraan hadday noqoto dhinaca difaaca dhinaca weerarada iyo weliba dhinaca goolhayahawa labada xulba daawadayaal ciyaaraha kala duwan ay ciyaarayaan way isfahmayaan oo dhinaca shaxda ciyaaryahan ma ciyaaryahan ayuu laabta ku hayaa oo haddii ay noqoto dhinaca weerarada dhinaca dhexda ciyaartuna waa mid aad iyo aad u degan ciyaartu way adag tahay oo isbeddel ayaa imika la samaynayaa waxaana la bedelayaa waxaana la bedelay ciyaaryahanka diigaah oo studio tobanista xulka gobolka hawd imika kubaddaasi waxaa laaganayaa ayaa la galbeediyo oo lambar u afarta wuxuu dhan xulka gobolka marudo jeex ayaa kubaddaasi laagaya waxaa lagu bedelay ciyaaryahanka xuuljan oo isagu difaaca ugu ciyaarayay ayaa la galbeeday ayaa la doonaya kubaddaas inu laago ayaa la galbeediyay ayaa la galbeeday kubaddaas u laagay ayaan la galbeeday kubadda dhexda ayuu keenay kubadda dhexda ayuu keenay kubadda dhexda ayuu keenay kubaddaasi waxaa iminka ay dhex wareegaysaa linta kubadda dhexda ayay maraysaa xulka gobolka hawd ayaa kubaddaasi soo laaganaya xulka gobolka hawd ayaa kubadda soo la aamiin amin tifo oo difaaca uga ciyaaraya xulka gobolka hawd islamarkaana wuxuu dhahay xulka gobolka hawd lambarka labaad ayaa kubaddaasi laagaya ayaa kubaddaasi laagaya weli muu laagin kabtanka xulka gobolka maroojee ciyaaryahanka lagu magacaabo gabi ayaa kubaddaasi hees kaga soo difaacay laakiin waxaa loo dhibay waa laba ciyaaryahan ayaa sheedhisanaya cabdiraxmaan alkacas ayaa kubaddaasi loo dhibay waxaa kubaddaasi imika ayaa la galbeeday ayaa lugta ku haya ayaa cabdiraxmaan alkacas cabdiraxmaan alkacas ayaa kubaddaasi wata amin tifo amin tifo ayaa kubaddaasi kubad xagga sare ayuu amin tifo laagay kubaddaasi waxaa lugta imika ku hayaa goolhayaha gobolka maroojee gule fernando waxaa la bedelay iminka oo dhaawaca fudud soo gaadhay cabdiriyaad oo afka hore u ciyaaraya xulka gobolka maroojee waxaana lagu bedelay briro isagu isaguna kaalinta toddobada ama kaalinta hore uga ciyaaraya xulka gobolka maroojee ayaa la galbeeday ayaa kubaddaasi iminka wata ayaa la galbeeday khaalid diiga ayaa isaguna iminka lagu bedelay cabdiriyaad laakiin kubaddaasi waxaa iminka wata ciyaaryahanka shambarir ayaa wata shambarir waxaa u dhiibay garyar ayuu u dhiibay garyar oo baasha bidix uga ciyaaray xulka gobolka hawd garyar ee kubaddaasi wata garyar cabdiraxmaan alkacas ayaa kubaddaasi loo dhiibay cabdiraxmaan alkacas ayaa wata cabdiraxmaan alkacas ayaa wata cabdiraxmaan alkacas ayaa wata cabdiraxmaan allah cabdiraxmaan kubadda xoogan ayuu ku laagay goolhayaha xulka gobolka maroojee gule fernando laakiin waxa uu sheegtay waa dhinaca tababarka oo kubaddaasi uu ku raaxaystay taarabunada kala duwan ee labada xul ayaa waxay ku dhawaaqay ereyaa ku dhiirigeen labada xul kubaddaasina waxaa laga golaaya fernando laakiin kubaddaasi waxa ay maraysaa xulka gobolka hawd difaacyahankooda amin tifo ayaa kubaddaasi haya amin tifo ayaa waxaa loo dhibay ciyaaryahanka xulka gobolka waxaa loo dhibay garyar ayaa wata garyar ayaa kubaddaasi wata golaaya fernando ayaa lugta ku qabsaday golaaya fernando ayaa haya kubaddaasi golaaya fernando ayaa kubaddaasi haya laakiin weli muu laagin weli muu laagin golaaya fernando weli muu laagin waa la sugayaa waa la sugayaa waxaa meesha taalla oo la isweydiinaya tolo xulkee ayaa hanan doona sannadkan kubaddaasi waxaa imika ay lugtiisa tagtay amitifo amitifo sheekha waxaa ka qaday ciyaaryahanka sidii tobanaxda xulka gobolka hawd amitifo kubaddaasi baal ayuusa ka saaray waxaa tuuranaya imika xulka gobolka hawd xulka gobolka maroojee ayaa kubaddaasi tuuranaya waxaana lagu tuuraya xulka gobolka hawd ayaa lagu tuuraya xulka gobolka hawd ayaa lagu tuuraya naasir oo labiyo labaatan u sida xulka gobolka maroojee ay oo baasha midig uga ciyaaraya maroojee ayaa kubaddaasi wata ayaa kubaddaasi wata waxaa iminka lagu tuuray waxaa kubaddaasi way socotaa cabdiraxmaan ilkacase cabdiraxmaan ilkacase waa xulka gobolka hawd lambar sideeda xulka gobolka hawd cabdiraxmaan ilkacase cabdiraxmaan ilkacase garyar ayay u dhiibay garyar ayay u dhiibay oo baasha bidix uga ciyaaraya laakiin sita funaanada lambar shanta ay ku xadhan tahay laakiin gabi ayaa la galbeeday ayaa kubad xooggan waxaa uu saaray baasha isagoo doonayay inaanu kubaddaasi lugta ku dhigin ciyaaryahanka sheekhaawi oo isagu weerareen aad iyo aad u khatara islamarkaana weeraro khatara ku soo qaday xulka gobolka maroodi jeem kubaddaasi waxaa soo laaganaya garyar ayaa kubaddaasi doonaya inuu soo tuuro garyar ayaa kubaddaasi soo tuuraya garyar ayaa kubaddaasi soo tuuraya laakiin waxaa kubaddaasi loo dhiibay garyar uu tuuray waxaa ku baxday xulka gobolka maroodi jeem ayaa ku baxday kubaddaasi waxaa soo tuuranaya
حولك قبل كم رجع ياك بدأ سوتورنا يسدا وقرصورو عدي وعك بدأ سأسد ولمبرلبوس تحولك قبل كمرد شيء عياك بدأ سوتوريا أسد عياك بدأ سوتوريا وحاولي بكوفيندي كوفيندي كوفيندي أنا وحاولي ب رضوان أيودي بستوي ثمن حرنا كوفيندي عياك بدأ سوتا كوفيندي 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 عياك بدأ سوتا كوفيندي عياك بدأ سدحر لكن قرير عياك سد في قال يا رأيك سودي عيارتو يعقوب يا كبدا سي وحكا قضي الكعصة يا كعيني سيد عبد الرحمن الكعصة يا يعقوب كقاضي لكن وحكا كبدا سي تورن يا حولك قبل كا هود شيخاوة يا كبدا سوتا لكن قوتش يا كبدا سي مامليا قوتش يا مامليا قوتش يا حنا قضا ما فاول لغو قلين وحال الدنيا إنهم كبدا سي لاكتو ايا لقى البدو دفاع وعياري حولك قبل كا مرضو تشيح ايا لقى البدو يا كبدا سي لاقيا ايا لقى البدو لي ملاقين ايا لقى البدو لي ملاقين aya la galbeeday akbada si laaga aya la galbeeday laaga aya la galbeeday laaga oo laaga aya la galbeeday waa la wada booday hid aya la wada booday hayba go'du ray akbada si wataa waxa akbada si loo dhawaa diiga khalidiga aya akbada kaptanka xulka gobolka maroochi gabi aya aya saaxiibki nasir oo labi la taxay u dhiibay toro nasir ma gaari doona waa u dhaa waa u gaari akbada si waxa u dhiibay 17 xulka gobolka maroochi yariyankaasi aya qalad ugu galay waxana ku galay yariyanka sheekhaawi aya ku galay kubadaasi waxa imika loo digaya garsooraha ayaa la hadlaya ciyaariyankii qaladka galay waxaan u siiyay kaarka loo yaqaan huruuda ayuu bixiyay garsoore maah kubadaasi wali sheekhaawi yaraambo ayuu garsooruhu leeyahay istaji waxaanay la siiyay laba kaad oo loo yaqaan huruuda ciyaartu waa mid aad iyo aad u degan xamaasadeedu taarabunadu way kacayaan marka hadba gool la sigo ayay taarabunadu kacayaan waxa ay ku dhawaaqayaan erayo ay ku taageerayaan labada xool oo halku dhig ay go dhigayaan axmed sakiow een maxaad ku macneyn lahayd markay dumarkaasi gacmaha saa soo yiraahdaan bal sawirka ayshaad weli ma qabatay waxaad moodaa een shimbiro fara badan markay meel ka duulaan cirkay dhulka dhexdooda daruuruhuna soo hayaan gacmihii oo qura markaad aragtay iyagoo saa soo noo magacii gobolka laga yimid ku dhawaaqay macnaheedu waxa weeye fara badnaanta dadku ka qabaan garoonka maanta khadara waa sidaas aad sheegtay laakiin yana waxa xusid mudan oo u baahan la dul istaago mar kaliya ayay isla raacayaano waxaad moodaa in mashiin kaliya uu hagayo ayaa la galbeeday ayaa kubadaasi maamulay ayaa la galbeeday ayaa la galbeeday ayaa kubadaasi xagga sare u laagay laakiin weli garoonka ma soo kusoo noqotay kubadaasi kubadaasi waxaa wata ciyaaryanka lambar 4-ta muqtar baashe muqtar baashe ayaa kubadaasi wata muqtar baashe oo difaaciyan aad iyo aad u khatara isla markaana ka dhex muuqda ciyaarii kala duwanaa la ka socday ciyaaryanka gujay ayaa kubadaasi wata laakiin guleed carab ayaa kubadaasi ma sheekhaawi ayaa offside galay sheekhaawi waa ninkii goolkii xulka gobolka hawd oo finalka ugu soo baxay uu saxeexay waa ninkii uu saxeexay kubadaasi laakiin ayaa la galbeeday ayaa maamulaya ayaa waxay laakiin dhaawac roof uu soo galay ciyaaryanka guji oo lambar 25 wuxuu ran xulka gobolka maroochi laakiin ciyaarii hore xinaa lambar 8 xinaa laakiin waxa imi kubadaasi laagaya ayaa la galbeeday ayaa laagaya ayaa la galbeeday weli mulayin kubadaasi laakiin waxa uu kaarka loo yaqaano huruuda uu siiyey ciyaaryahanka cabdikariin guji ayuu siiyey cabdikariin guji ayuu kaarka huruuda siiyey laakiin waxa uu la hadlayaa tababaraha tababarayaasha labada xulba waxa ay u digayaan ciyaaryahanadooda kala duwan oo ay leeyihin istajiya si wanaagsan oo ciyaara laakiin garoonka mar kale aan ku soo noqdo ayaa la galbeeday ee kubadaasi laagaya ayaa la galbeeday waxaa lagu bedelay ciyaaryahanka sheekhaawi waxaa lagu bedelay ciyaaryahanka xuljana yiraahdo haafkii dambe ayuuna soo galay kubadaasi mukhtaar baashe ayaa maamulaya mukhtaar baashe ayaa kubadaasi maamulaya amitifa ayuu kubadaasi u dhiibay naasir ayuu ku celiyay mar kale xulka gobolka hawd waxaa kubadaasi imi kubta ciyaaryahanka waxaa kubadaasi maamulaya ciyaaryahanka waa laga qaaday laakiin waxay marsa allah waxaa kubadaasi lugta ku maamulaya goolhayaha xulka gobolka hawd cabdiqani yuunyo ayaa kubadaasi maamulaya cabdiqani yuunyo ayaa maamulaya kubadaasi waxaa weli mulaagin ciyaaryahanka kubadaasi weli waa socotaa waa laba ciyaaryahan ayaa sicilisanaya guji ayaa kubadaasi maamulaya guji kubadaasi waa laga qaaday ridwaan ayaa kubadaasi yar ku dhurtay laakiin muqhtaar baashe ayaa lugta ku haya oo baashe mid ugu taagan xulka gobolka hawd muqhtaar baashe waxa u dhiibay ciyaaryahanka lambar 4-ta usta haybad gudure ayaa loo dhiibay muqhtaar baashe ayaa ku soo noqotay kubadaasi ayaa la galbeeday waxa ay lagu turaya xulka gobolka maroochi ayaa lagu turaya cabdirasaaq cismaan ayaa jecelay haatan inuu ku dhiibo
aad baan maasan tahay xamaseki iyo akhyaarta tirada badan ee wada naga socotay meel kasta joogtaan ee dabcan telefishanka qaranka Soomaaliland ayaa si toos ah nooga socotaan iyadoo shirkadda isgaarsiinta Samtel ay fududeynayso dadweynaha ku sugan bartamaha magaalada Hargeysa waxay ka daawanayaan shaashada weyn ee Milka Digital ee ku xidhan bartamaha magaalada Hargeysa iyadoo dadka boorama ku sugan iyo hareeraheeduna Raya TV si loo kala uga daawanayaan sidii caadiga ahayd nasa taleedka telefishanka qaranka Soomaaliland ay uga daawanayaan in hawdeena aad u tir badan ciyaarta gabagabadii ayay ku socotaa labada walba waxay soo bandhigayaan weerar iyo weerar celis iyadoo koobkii hor yaalo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd oo labaduba ay arkayaan dadweynayaal aad u tir badan ayaa buux dhaafiyay ee khadar marka aad eegto ee khadar akulaaya ay la jooga dabcan iyo wariyeyaal tir badan ee marka aad eegto hadda waxa la lahaa dogoga oo la lahaa kubada gool ayaa ayaa gacanta ku dhigay ee khadar ee tarabuunku sida u buuxaan iyo ciyaarta labada xulba sida u keenayaan weerar iyo weerar celis iyadoo moodid in isku dheeli tirayeen marka aad eegto qaab ciyaareedka ay u ciyaarayaan iyo sida wax u weerarayaan Cabdirisaaq waa sidaad sheegtay ciyaartana kale faalna ma laha ee isha macallina garoonka hadii aad dhagax kor u tuurto meel kuma dhacayo bannaan labadii tarabuunba rag iyo dumarba ee labada kooxoodna haddaynu xusno sanadkii 2012kii 2020kii bishii December ayaa magaalada Burco ciyaar kama dambeysay isugu yimaadeen koobkii 2012kii ciyaaraha gobolada xilligaasi hal yeeber xulka gobolka Maroodi Jeex ayaa koobka ku qaaday maanta 2020ka June ayaa la joogaa 2013 waa ciyaar adag labada kooxood waxa xusid mudan ee waxaad moodaa sida Brazil iyo Talyaaniga oo kale inay ciyaaryahanadii difaaca iyo weerarka iska soo horjeedaaba isfar garanayaan kubadda halka la soo dhigayo sida uu raacayo inanka ciyaaryahanka afka hore hawd uga safan difaaca lagu kabay ee Maroodi Jeex u safan waa difaac adag sidaasi la mid ah ayaa difaaca gobolka Hawdna inanka weerarka waa gobolka Maroodi Jeex uu difaac adag lagu kabay ciyaarta marka tababarayaasho kala khada dabcan marka aad eegto bedelkii ugu badnaabay sameeyeen haddana tababare kasta halku dhagax ka qaada sidii baashi shaxda la ciyaaray oo kale ayuu soo gelinayaa miduu silaado ma laakiin isaga difaacaya ama weerarka Cabdirisaaq wasaad sheegtay labada tababare haddaan xusno ciyaaryahanka diri dhabe ama tababaraha diri dhabe gobolka Maroodi Jeex layliya waa tababare macallina geesta kale khibradna leh koobkii orana sababuhu ku qaaday loo tiriyo hawdeebalaa ninka la yidhaa Cabdicasiis Sweden buu uga yimaadaa sanad walba lafdigoodu halkay ka shidaal qaadanayaan oo kow ay tahay labada tababare way isceshanayaan aqoontii iyo khibraddii dhinaca kalena ciyaaryahanada gudahoodii khibraddii bay leeyihiin waa sidaynu sheegnay imika ninka lagu magacaabo Cabdiriyaad waad arkaysaa difaaca xidhaya ee gobolka Hawd sidoo kale xulka gobolka Hawd afka hore inamada uga safan haddaad soo qaadatid ama adeegtid haybe oo nambartana ama sheekhaawi sagaalada oo dhaliyaha waad arkaysaa isagana sida loogu xidhay muxuu ahaa ayaa la galbeedi geesta kale Amin Tifo baa isna xidhay marka labadii kooxoodba waa sababta ciyaartu inay adagtay bay muujinaysaa 90 daqiiqadood baynu ku soconaa imika ama waxoogaa yari ka haray eber iyo ebernac ciyaartu way maraysaa hadday rigoorayaal tagto iyadoo garoonka aan loo kala maqnayn madaxdii ina joogto haddii la tooska la tago ama gariira oo aan la saadaalin karin ama kooxdii badisaa iyo kii kooxdii laga badiyaaba aanay iscanaananin waana taa sababta imika labada kooxood afar dhamaadkii ciyaarta markaad eegto in afartii gobol ee soo baxayba af saddexbaha gobolada Biida ama gobolada Cusba gobolka Maroodi Jeex waxaa taageerayay intii oo dhan lixdii gobol ee hore u sii jiray waaweynaa Khadarow marka rigoorayaal waan xasuusanaa gobolka Maroodi Jeex aad bay ugu adag yihiin marka la eego dhinaca rigoorayaasha oo goolwadaha ay wataan iyo ciyaartooyada laadayaba waa bar madow iyo bar cad rigoora laftigiisu adoo mar hore ku soo badiyay markan ku goyn kartaa marka runtii inagoo ka qiyaas qaadanna isku khibrad maaha labada gool haya runtii yuyo iyo guleed oo Hargeysa iyo kala muxuu hayay Hawd marka guleed baan anu khibrad badan u tirinaya marka labadooda runtii loo eego laakiinse goolhayuhu boqolkiiba 2010 baa la yidhaa wuu badbaadiyaa ee kubadaha marka la raadiyo laakiin dhalinyaasha laftigoodii ayaa iyana arrin kale ah tarabuunka oo dhan waa ka qeyliyaya marna sacabka isku daraya ee lama saadaalin karo ciyaar adag oo final u dhigata ama kama dambeys u dhigata daawadayaashuna meel ay joogaanba ay xasuusan yihiin in ciyaartoygani labaduba muxuu ahaayey ay aad marar badan
ان السلاميين اما اي ان انتو خلط كلا دعودة انا ايقو اسبعان قادية رقاد الساحيبة مركع عياري ان بارونتي لما ذا ويارقنا مركع اذا اكتو اي لاكو منان دادك الوق ياسي كريو دلن يرو بدنا ما انتا جمعا يا هيدو فسح با الله ها دادك ادبو تيرب دينو حقي ان الدنبين دين وچادو هاي سولي بوين تاع دايد حق الدنبين لا نولك اي تاقيين هذا خاضر سيدا شيئا ان سير رسمي اي عيارتا اي كسو قبا قبا وبين سقاش كي دقيقو او ابر ابر الله بدا حلب عيار وناك بي كانان ان بالقرصورة اي نكو كدور سيقي دون إن النقطة ريغوريال يين وقت اللي قدر الله وضبي يين كدور سيقي دون لكن إن ريغوريال نقطة وبدا وينو غان دون لكن إن عيار توا كما دون بيس عياره هوري إن وحي هان عيار فاينل كلو إن هذه وقت لقود درنا إن سوق بدنا هذه أنا لقود درنا واحد نقود نتاع إن رجوريا شتوس كهذه اللي جينا نسوق بدنا ميت كلنا إنه حسوسنا إنه مركل جو عيارتا يا وقت قال هاي استوى حاجة وقت قا وعشانتي يشاني لما تنتقى قضاء سعد مجال الهرجيسة ولي وقت كبدا إن أفرت المرير وقت كبدا أي افتينا وصوابين تبدا وقت قال لوجر روا حكم بدأين ومدوا نقضوا سيد درت وقت بدا باهرسن إن ثانا واحد نورا كرنا هنتي إن وقت قولي مدوا لكن شرعي هان وحي وسارد وهاي صوص هرتو وين ويجي دونا إن وين ويجي نعد أدب ما سد خذر واحد جاي محمد هارون إن عبسا قرانتي إن كورتين عيارت بلا من وين وسادا لنا إن هنتي نسدي أكيد أي مود عادي ما كده يكتيد إن إن بدنا بتكلم ده سن عيارت يخبر ده ليه هين واحد مود عيارتي كمان أنت لبضة ده كسوك لجدين لبضة كوحد أو ميسان كحلوس كحاس غير هذا جو إن قاشان يجودر مركا تحسنا أي كانت توبتن وح جو لوك لدين كب كلبقشو هذين نقطة دفاع هذين نقطة ده يو وير كبا إن بدهن عيارتي ده وعيارتي إن بدن أورون كرد بقول عيار أما جيم بوضع عيارين Yeah.
walaaqtay waa u dhaliyay balim kana bal absaq waagaag yaquub baan eegi doonaa kubadaasi ciyaartoyga number 7 ka uga ciyaaraya xulka gobolka maroodi jax ayaa kubada hadda gacanta ku haya kubada waa uu soo qaatay halka uu ka laadi doonaa ayaa markaas uu ku salaxanaya yaquub gool wadaha gobolka hawd ayaa is diyaarinaya yuyo yaquub ayaa kubada u diyaar garoobaya yaquub ayaa u diyaar garoobaya cabdirsaaq oo halka qulay leeyna waa nasiib yaquub walaal yaquub gool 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 qadar markaa aad eegto sida gool wadaa u dhaafiyay yaquub maxaa ku tilmaamay waa yar ignimo badan baa ka muuqata runtii nambarka 7 ee xulka gobolka maroodi jeex san horeen uu sheegay labada gool haye laftigooda way kala khibrad badan yihiin cabdixaan yuyo xulka gobolka hawda waa nin dhalinyaraha dadaalaya laakiin lagaba yaabo inaanu khibradda u hayo guuleed aanu haynin geesta kale taasoo qura laguma xisaabtamaye dhaliyaha laftigiisu marbuu roberto barjio noqon karaa 94 waxaa laadanaya kabtanka xulka gobolka hawda oo haybe oo weriyaha khatar badan haybe kubad uu kala diray ama xagga uu ka dhaliyey buu xaggeeda kale ee cabkiskeeda ayuu goolladuhu u seexday waxay tusaysaa khibradda iyo waaye aragnimada uu haybe u leeyahay maxamed markaad eegta haybe ee wasaan kuu sheega waa bidixle lama fahmo ciyaartooyga bidixlaha qaybtu kaa dhigayo waa ciyaartooy qaybta guran ka ciyaara halkuu islaa midig buu bidix buu kaa dhigaya midig buu ka dhigay goofindi ayaa soo qaatay waa rugcadaa waa sagaal waa nin weeraryahana ee kubaddiisu toosantahay kooxda dowladda hoosena isagoo ah ciyaartooyga hogaamiyaba waagaag haybe ayaa kubaddaasi laaday oo xulka gobolka koofinda laaday oo maroodi jeexa koofinda gool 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 kubad xoog u awood leh ayaa koofinda waa tahay koofinda kubad aad u awood badan ayuu yuuyo inkastoo isuuray laakiin muu gaadhin waxaa soo kacay aamin difo oo ah ninka ugu shuud ka dheer leh ee gobolka hawd amaba ninka kubadda aynu oran karna shabaga ayuu ku taluulinaya maadaama aynu aragnay kubadaha uu soo laago markaad eegto difaaca iyo weerarku way kala duwan yihiin inkastoo tababarayaashu ay yaqaanaan dee cidda ku tababaray laakiin inta badan nimanka runtii goolhayayaasha ee ka soo horjeeday difaaca inta badan u haya waayo marka iyagii lagu dhaha ku laada arrin kale noqotaa amiin wuu dhaliyey gool waagaag aad kubada qurux badan qadar marka aad eegto runtii ilaa hadda fartaa wadnaha lagu hayaa labaa lalaatay labaduba way dhasheen koobkii xaggan uga muuqdaa waxaa la yidhaahdaa waa marka goolhayaha ugu naxdinta badantay 9-ka daqiiqadood minidka ama labada minid ee goolhayaha ayaa ka khatar badan baa la yidhaahdaa aad iyo aad runtii lambarka 22-aad naasir runtii waa difaaca gobolka maroodi jeexa diri dhabe waxaad moodaa inuu markan markuu lambarkii 12-aad iyo lambarkii 7-aadba hore soo dhaliyeen xaggii difaaca uu guuray maxamed foosaa ku dhawayd laa difaaca la aamina markii xilliyada gaadhaa diri dhabana isku miduun bay noqdeen naasir waa ciyaartooyga ciyaartan buu line-up ahaa iyo ciyaar hore axmed yaasiin baa ka horreysaa hore u sheegay oo isagoo misid nagist maasha laba huruudood maqan naasir waa uu soo laagay laakiin maxay noqon doontaa naasir waagaag cabdirisaaqow sababta loo soo xusho ciyaartooy aan inta badan layn ab ahayn oo daafaca waxaa lagu macneeyaa kubadda cagta ama ay la dhadhantahay inuu daafacu ka degan yahay weeraryahanada oo atashanka iyo ayaan xamaasadda garoonka ku jirta aanay beddeli karin si dhib yar maaddu sabab u tahay inuu daafacu yahay nin mar walba degganaan kubadda ku ciyaaro miska cayswee dhulka taalo nambarka 4aad wiil ka ciyaaray oo guuleed carab lagu magacaabo oo daafacyada ugu wanaagsan ee caasimadda hargeysa ka ciyaaraa oo nin da'yara oo welibana jirkiisu uu dhisan yahay ayaa kubadda maamulanaya oo dul taagan ayaa kubadda maamulanaya waa ninkii saddexaad ee u laaga guuleed carab allah guuleed carab intuu ka dhaliyey ayuu sujuuday uu garoonka dhulka uu dhukaday saddexdii laag ee gobolka hawd ay laagatayba way dhashatay waxaa loo soo xushay ciyaartoy rambo waa weerarka gobolka maroodi jeex waagaag marka aan eegno khibradda ciyaartooyada iyo goolwadayaasha ilaa hadda waa la dhalashanaya xitaa waagaas ugu beryi doona haddii sidaa loo wado imka lagu kala bixi waayo qadaro markaad eegto kamaan qaadin raallahada laakiin waxaan xasuustay dadka haddaad eegto qof walba waxaad moodaa inuu midna goolka un hayo midna kalaadaya yahay dadkuba way wada taligay sida dareenkoodu wada maqan yahayba walaa reerahaaga eeg xataa saaxiibkaagaad garantay haddaad gujiso kuma soo jeesanayo goolku haya ama u laadaya
جول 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 حلقة قبل كمرودي شاح عيارتويغا رامبو جول كيسسنا واكوب صدي كماناني وكمانان تدو شاشة التلفيشة كقاركينا قد دعوانا يا ايجو نسي توسو وحران هادا والاد كاستعداء مركاسين لبضو حلبا انتي ايلاتي وايدا شدين هادا وحال دادن دونا شيخاوي شيخاوي باسوقاتي واساقالك قبل كهود واساقالك كوحدة قودر بوليسكا وعيارتوي افقه ركع عيارة مادام وعيارتويغا ديكيسا هي كوبية طبنا ba weerarka uga ciyaaray goofinda oo laagtay waa weerarkii labaad heyba ka horeeyay oo laagay laakiin bal weynu eegi doonaa car Fernando iyo Sheikhawi waxay kala mudan doonaan waa kubad degan laba saddexdii jeer ee la soo lagu soo turtay gooladaha gobolka Murudo Jeex Gule Fernando isagu waxa uu saddex afartiiba waa laga dhaliyay waa markii afraad ee Hawd yeelato waxa dhaliyay Aamin Haybe iyo Walibana Guulad Carab imika Sheekhaawi ayaa afar ah oo isagu duu taagan kubada kubada maamulanaya oo duu taagan Sheekhaawi waa sagaal buu xidhan yahay waa ciyaartoyga gobolka Hawd Fernando waa u boodboodaya laakiin Sheekh iyo Fernando oo gool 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 si qurux badan baa cabsaa u dhaliyay si fiican ayuu istaajiyay ciyaartoygu goolwadaha kubad qurux badanna runtii waa u dhashaday markasta dhinaca xasaasiga ku sii shaqaysaa markaad eegta qadarowo kulliba kubadda aad iyo aad xagga weerarka ayaan jeclahay markii baashu difaacan iyo gool dhalin timaada khaas weliba Bennett aad uma eego waxaan daawanayay garoonka qaybtay dumarku fadhiyaan haddaad caawa eray samayn lahayd ama Cabdiqays ama Hadraawi ama Gaariya noqon lahayd waxaan u malaynayaa hees haddaad mar u samayn lahayd maanta samayn lahayd bal halka isha saar midabada kalariska haweenku ay xidhan yihiin ragga madax badan uma arkaysaa laakiin dumarkii waxaad la yaabaysaa midabad la yaab hadda Allah bar afraya xulka gobolka Murudo Jeex ayaa laadanaya kubadaasi gool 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 shabag uu ku dhaafiyo xagga kale uga saaray kubadii kubad koraysu shabaga kaga dhex saaray laakiin waa gool weeye gool weeyaan gool weeye kubad xooga difaac buu hayo maxamed ayaan garanay shabagii baa waa kubad ayaala waa ninkii kubadaha marka ilaa hadda markuu soo galay kubadaha free kick aan balaaga horta ee gobolka Murudo Jeex u laagay kubadaasi waxa uu islaahaa yoo yahay qaadatan sidii ayaa la galbeeday waa ciyaartay laag dheer inta badan haafkii dambu soo galay waa ciyaartay nasan waa ciyaartay ciyaartii fayn ee semi finalka ee gobolka Gabiil ee Murudo Jeex ka badisay waa ciyaartaygii la soo galiyay ee ciyaarta wax ka bedelay ee la oran karo waa laf dhabarta uu sanadkan diri dhaba ee la shirimi mar labaad inay u ciyaaraan xulka gobolka Murudo Jeex waxaa la soo xirtay Khalid Diiga waa ciyaartay inta badan soo gala ee haafta bedel lagu soo galo waa wariyaha booliska uu ciyaara oo gobolkaad waxaad mooda ciyaartaygooda inay booliska taa Ridwaan oo kaaman qaadin laakiin waxa weeyaan shanti gool Murudo Jeex way dhashadeen goolka imika Hawd haddii iyaguna dhashadaan waxa la qorsaday in la kordhiyo rigoorayaasha haddana laba laba kala lagu daro waynu eegayna marka Khalid Diiga Khalid Diiga Khalid Diiga duu taagan Khalid Diiga Allah gool gool gooladaha oo aan isturin dhaqaaqna aan samayn ayuu geliyay sidaa waxaa ku soo gabagabowday shantii gool ee gobolka ay dhashatay gobolka Hawd halka gobolka Murudo Jeex shantoodiina ay dhashadeen bal waa eegnaa garsoorku wuxuu intaa sii dhigay waxay u dhigataa marka loo 90 daqiiqadood haddana la kala bediyay bay u dhigataa marka aad eegto rigoorayaasi shantii shantii la isla gaaray waa inta badan ma dhacdo marka shan iyo shan labada kooxood laataan waxaa laaganaya labada gool wale ayaa sidaa sharciga yahay galaya haddii marka tobobarayaashu ay isku diidaan iyaga ayaa laba qof soo saara marka taas inkastoo shuruuc badan leedahay haddana ciyaartoyada hadda maxamed cabsaaqow eegimka hal laybaa la yidhaahdaa markii shantu dhammaystaan ciyaartoy halkaas hadduu cid kale looguma daraya waxaa soo qaxay Ridwaan Ridwaan haddaa kubaddaa laga qabto ka hawl dhaliyo way dhammaatay mar kasta haddii mid laga qabto wixii ka dambeeya way dhammaanaysaa waa meel aad u halisa runtii marka aad eegtid oo goolashii la tirsanay way ka gudubtay hadda goolkii la cuno iyo goolkii la dhaliyun baa la kala tirsanayaa ciyaartoyga gobolka Murudo Jeex Ridwaan ayaa kubaddaasi laadaya Ridwaan ayaa laadaya Ridwaan gool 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 Ridwaan gool kubadaasi waa ay dhalatay Cabdirisaaqow Ridwaan wuxuu ka mid ahaa isaguna ciyaartoyada kaydka gobolka Murudo Jeex u fadhiya waa nin dhisan oo degan oo loo soo xusay garsooraha dadka ciyaarta daawanaya mid kasta qacmuhu kor u taagaya mid kasta siduu khadar sheegay fallaadh ayaa ku ganan oo waxaad moodaa jirkiisa inaanu xanuunba dareemayn
عبد الرساق وهنتي جول كايم كلا لاجنا يا ير كورو بوحو يا مد قف كستبو حساسية وحلا أسس تعيرتو وين قف جرب بده بيت شو بيكم عيرتو وين عمره كبد كتشان سكاش كمان الأد لودن بيتري وهاك مختار باشا يا هذا الله دي دونه كبد هسي هدي لا يقب تحولك قبل كا مركز هسي هود سيدا سيسا هدي حولك هسي رجلو دونه نيا كحرن هدي كبد هسي واه كبد ودي كنت جولدن جول أما جول كي داب كا هدي وجول كاسي دشدنا هالكلات كاسي سعون دونا هدي كرنا جوشة أيام مك قبل كا بمرجع ساكو قادي دونان كبد هسي واه يكون حرن تاي كوب كا مختار باشا وعيارتو دكان وعيارتو ووحري وسمع أنا رجل الدفاع كتشر قبل كاود وهكذا كبدا سوى أولادية كبدا سوى أولادية الله الجول وتا محمد كذا قبل كمرودي شاه يساس كسب هاي كوب كي كوانتي لقى هني قال كوب كي كوانتي حق كوب كي يساس كوانتن محمد فوسي مكذا إكتوين جول كاسي جولدن جول بوها ما جول ده برونتي عبد الرساق اسمع عاد بعض ما حصلت هاي المختار باش دافع وقوة السنة قبل كا الهود ولا الشريم بوها وانا كابتن في دروس بيها ولا كوهي تاجريان عادوا كلا بدن وبرانك بهدافين ودين عولي بن عاد كسر بوها بريقة هواي كوه بدن هيا قينا سواح الاسلام سلي هيا تاني بدن كمرادي تشاء وحيود الدول دقيان بوش التاريخ جاء الجاري ورا وصمت كي هراء الغالي كل يخالي يتوالكي مقالة بقاية كرام قالك شيء استاديو أي نبلاً كوكس بوي مادي وقبل كمرة بيتشحن أي كبال تجيان مرة ما هو أي كعب قبل قبل كهوم بيارك كم دبي استعيس بوي مادي عندي سبتو بيارك كور لأنه ده قبل كهوم كان يسني أصله وجي واحد بيجي قبل كمرة بيتشحن إنه كتو الإستان لبكي قبل الله صدق يتفق قبل عيارته ويجوري على يجاني سان ليسو كي ومر كوري سدعان أي قبل كمرة بيتشحن أي مرة عسي كوب قبل الله كتو وأنا كوب تاريخي كمناني وكمنان دلنا أكبر مكة هذا الكوب سيدات شيري سيدة نحرين سوهاي سيدي بيت من داوري سيدي بيت كمنان سيدي بيت داوري مرقورة كوب كي مكة أشياء شنتو دي دقيقتي تنبايتي لكن يوش وحتى واحد سوكي تسرى مبتي عبد الرساق وصول هرون شاقني كبد وقومي برعد لكن عيار تسعاش كالدقيقة لو ضيال لقد فلقلا إن حيرات وقلب ديو حتى نبدأنا تستعمل ما لاقى حرصة على توسكا ورياش الجول في توسكا ولاقى توسكا مركز تيم عدو ينوى هيكله وحتى مركز قارك ولا يلعب ضد كعيارة يلف جول واحد كان كا هنون ما وضناها ما قلبيا معنوا حوية واحد صاقة في إنتي كنت اللي جم مول واحد كل مال كله ومن حرام لا ولا أو نصيبة أو هذا ناي أذنت هاي قولي قولي إنك ربي مساعي شو جدي مركا أنا كريمك مختار باشا لمبر كله بيتغرب أو واحد لكن دفاع أو هو ورطة بلن أو هو حرفا أو هو حريف صرنتي وانم حلو إسلام ليام لا لاي إلا سنة في هون مركي هرجيسة أنا مرود شحيو قبل كهود يسقي مديك براو كعلم سيم قالنا برعو طيب تيسا وانك أبغى أدو معمولا سيدا المقتنع كبدي ولا لا وكبر كسر طيب وليس قط شفاي نوجد بيسر هنتي ها معنى ذو حوية جرانك سيدي ود الجناء يو سواحك يو إن حلاط ما يشك عضي وحياة هنتي يقول أرين إن عياري قبل السمالة نسوس سعدنا صافر.